أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمان ومدى غير سومالي لان ميل كستاد شوكتان وانا دي السلامية. انتي هالكن سلامة يقى سوق قرتي يقى نوح الله عليكم السلام سوى ذي الدوادة وعندوني يعاو انان لبا قضب انان استول تاقو oo aan bal xogaa idin la wadaago waxa jirtay wax la yiraahdo midnimo oo imika meelahan lala wareegayo midnimo mar labaad midnimo midnimo waa maxay su-aasha isweydiinta leh maxamed inaad ruwa soo qoray lambarka waan soo qoray text message baan kusoo qoray dib u raac oo wasal lambar waan soo qoray waan igalka kusoo qoray dadka arkayana koobi mar labaad ugu soo sameeyo usoo dira si uu arko maxamed muuse rambo adigana sidoo kale marka horta yaa waa ayo midnimo waa qoloma xaggaysa ka tim xaggay salka ku haysa yay u socota yaa dhalay yaa garanaya yaa la walaala yaa la ilmaadeera anaa idii sheegaya walaalkeed waa geeri in adeerkeedna waxa weeye waa silic adeerkeedna waa xabsi eedadeedna waa jeel jeelka laba kale ah oo godkii jilaca weeye raggan maanta soo qoraya midnimo annaga somalilander baanuna midnimada la sheegayo garan mayno waxa la yidhaha midnimo oo ummaddana ay maanta sheegayso anugu somalilan baan ku dhashay anugu iyadoo dadkayga la laynayo oo diyaaradana xasuuqayaan ayaan dhashay oo anoo cara iyadoo la cararayo oo diyaaraddu ay dadka rushaynaysa aniga hooyaday dhashay dabeetana waxaan ku barbaaray dhiig iyo lug go-an iyo meyd iyo waxa weeyaan ummad dee wada qaawan oo sakaraada waan ku dhex korayo waan ku dhex kac waxaan maanta isweydiiya markaan arko hablaha reer somalilan oo aada u qurux badan oo aad iyo aad iyo aad u labisan oo xaragoonaya oo yacni gurigii ay ku dhalatay ku barbaartay oo aan maalin qax arag oo aan maalin sila arag oo aan maalin xabsi arag oo aan maalin kufsi arag oo dabadeetana intay ku aur timaado ku maagaysa haddaad ku taanaa gaariga ka badh hush nacalaabaa ku yaal xagga gaariga noogadu ku odhanaysa hadda laga yaabaa inaad sarkaalba tahay ciidan waxaad nagadu adigu baasar ku dhalay ku odhanaysa ayaa markaan arko qalbigu iqabooba markaan arko wiil dhallinyaro ah oo sidaa isu xoodayo sida roorka u tallaabsanaya oo aad moodid iga wallah haddii duqsi ku istaago duqsigu uu ganaax yahay haddaad ku tahay waar waddada ka baydh annaga badheeya way ku dhalay miyay ku waddaa ku odhanaya waan qaboobaayo qalbiga iqabooba oo dabadeetana waxaan xasuustaa wixii dadkaygu soo mareen iyo halkay maanta joogaan waxaa laga xishoon jiray in la maqlo wax soomaali la yidhaahdo ama laga xanaaqi jiray habeena meelnada ka mida magaalada burcaan annagoo joogno xero ciidan joogna ayaa nin maqaaxi haystaa uu tv daaray oo tvgiiba siyaad barre laga soo daayay iyo 22-kii Oktoobar annagoo meel joogna na lagu yidhi wararkan siyaad barraa ka hadlaya ummad dhan oo midhaa 200 maqaaxida fadhiyey gaadhi ciidan aanu la soo galay tvga horta waanu bugaaxna ninkii meheradda haystana waa xidhnay dadkii meesha joogana huudh baanu dabada u qabanay
iga walla jeenteer rogan baan u ka dhigna maanta waxaan nasiib darro ah abwaan aad baan ku salaamayaa abwaan kash waxaan maanta nasiib darro ah oo dhibaatadii ugu weyneed ee ina haysata ah adigu somalilandar noqo dhaliilkeen qaranka adigaa leh dalka adigaa leh cidi kaama laha haddii dee deegaan la yidhaha nin waliba deegaan buu leeyahay laakiin bal horta adigu ogow inaad qaranka adigu leedahay dhibaatada maanta jirta waxa weeyaan iyadoo shalayta aanu halkaa joognay in maanta hargeysa dhexdeeda soomaaliya iyo wasiir iyo waxa weeye mid soomaaliya farmaajo la shaqeeya uu yimaado oo uu joogo waxa weeye waa dhibaato innaga ina gaadhay weeyaan waa xagaldaac inagu yimi nasiib darrada labaad ayna haysataa waxa weeye ummad xaggee baa laga galaa ummad waxaa laga galaa dhallinyarada iyo cuqaash telefonkan aan qabto halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum soo dhowo aad bun duwe barnaamijka ma la socoti okay maxaad ku darsanaysaa marka maan biyo dhicin oo kolley maan doonayn meeshaan rabay maan gaadhin laakiin bal waan dhowr jeer marka adaabad soo celisay waxaan isliyaa anadu arkin inaan dee magaranaysaa dad baa u yaqaana qofka telefoonka haddii laga qaban waayo siyaabo kale saasaan kaaga qabtay bal marka fikirkaaga adiguna horow gal waa si wanaagsan horta ina dhakro aadan horta ku salaamaya labana iskula baxaanay labana isku xaafadarnay bal wixii dambe gadaalbaan iska wareysan doonaa laakiin horta wax midnimo la dhahayo wax soomaali weyn la dhaha horta midna ma jirto somalilan waa qaran jira waana qaran jira waana qaran soconaya waa garta cuduw doo fadhiisan iyo cuduw maanta ka baraya midna ma jirto waa garta dadkan yarna meeshan ka qalqalin facebook iyo social media farmaajo lacag toosin iyo waxba ma yeeli karaan walaa oday hadlay walaa oday deliyay midna horta waxba ma yeeli karo ma odhan karnaa dadkii nolosha ku fashilmay ee halgankii dalka ku fashilmay ee waxa weeye midnimadii ummadda reer somaliland la midaynayay aan waxba ku darsanin ayaa maanta doonaya inay docda ka soo galaan somalilan oo qayladan iyo tuuganimadan samaysanayo weedhan abuuranaya taa horta waa la odhan karaa horta taa su-aal baa tala su-aasha tala horta abwaan kash lambarka u qora lambarkii dib usoo koobi garaya dhallinyarada ku jirta facebooka lambarka whatsappka dib usoo koobi garaya waa aniga soo dhigay oo dib usoo celiya si ay dhallinyaradu u helaan ku soco mujaahid horta ina dhakrow taa waa la odhan karaa taa sababta waxa uga halkaa social media ra taabta halka social media horta aad isticmaalo social media caan kaabaatay si wanaagsan inaguna laba qof oo waxanay isku meel kusoo koray weliba isku xaafado weliba isku caqaayadaabana aad iyo aad laakiin habeenada qaar ba waxaa jirta dhalil dadka social media isticmaalaya aduu ka kowtay ba hadalka aduu ku hadasha laga koobiya hadalka aduu ku hadashay ba lagaga badiya social media lasoo galaa ay koobiyaan ay ku hadlaa marka dambe si wanaagsan taa horta si inaga ino garto bal whatsappka de maadaamaan caawa kaa helay midama ku duunin taas inaga hadda sigabwankash waa kaa nambarka lasoo qoray dadkan social media dadkan social media ka hadlaya waxay yeeli karaan somalilan ama oday kocaan ku rimisa ama miday soo istaareen mid waxay yeeli karaa ma jiro meeshan rag baa iskala rag baa ilaashadeen mafahanta si wanaagsan cid waxay yeeli karaan ma jiro adiguna aldoorka waxaa tahay dhallinyarada somalilan baa tay anuu saan kugu aqaanay aan kugu bartay aan dee wadda kale kugu aqaanay lef lefan isu garanaa mafahanta aad iyo aad cid wax yeeli kartaa ma jirto cid wax ka samayn kartaa ma jirto walaa oday soo qeylgeliyay walaa oday meel tegay walaa af soomaaliga yaree maka social media ay barteen ay naga daba hadlayaan social mediana af soomaaliga ku soco marka habeeno dhab baydna hadalladaad ku hadlaysa qaybaan marka dambe hadallada social media soo geliyan waayo adiga waxaa adiga horta social media aad baad ugu badantay aad baad isticmaashaa yani habeena si gaara u hadashay habeena si gaara u hadashay laakiin dhalinyarada somalina waxa lagu boorinaya caawa haddii maqlayaan in lefa ku jiraan si wanaagsan saxiyo khalad baynay kugu raacaan kugu sheergarayan waa iyaga saxiyo khalad baa lagu raacaa saxiyo khalad baa lagu sheergaraya laakiin anigu
shaqsi baan ahay anigu markaan injineer amiir ahaan ama ina dhaaki ahaanba anigu kuma dagaalamo qabiil kuma qaranka lama dagaalamo ee shaqsi baan la dagaalama anigu waxaan qabsaday oo aan haystay waa madaxweyne shalayto markii aan arkay madaxweynaha iyo nimankii dalka u sarreeyey iyo khudbaddii madaxweynaha way itaabatay waxaanan go-aan ku gaadhay inaan maadaama madaxweynuhu dee madaxweynahayga yahay inaan ka leexdo oo maanta cadow baanu ishaynaaye aan indhahaygu arkin waayo doqontu waxaa la yidhi 12 indhood bay leedahay 11 walaalkeed bay ku aragtaa waa 12 indhood 11 walaalkeed bay ku aragtaa halka ilaa soo adhayna cadow way ku agtaayo laba cadow markaa rara ka soo galaan bay isha ka tuuraan marka anigu isha cadowga cadowga waxaan u leeyahay 11 indhood tolkana waxaan u leeyahay qarankana hal il baan u leeyahay marka anigu horta sidaydaba waxa weeye way jirtaa hadallo badan oo anigu aan dadka aan halkaa ka idhaahdo oo dib loo isticmaalo heesahayga la bedelaa hadalkayga la qaataa everything laakiin ummadda reer Somaliland waxa ka maqan anigu isku haynta ummadda reer Somaliland baan mar walba ka jecelahay dantayda gaar ahaaneed war horta iga dhaakruun nagarna waa tiin de xukuumadda usub bixay sheegisay inaga soo dhisnay maantana global salaaba gal baan leenahay inaga ka hin baan leenahay xukuumadda inaga ugu badan bar rerkan sheegisay waxana sheegisay inaga ugu badan laakiin inagu kelmadda la isticmaalno in reer bulcaaba tahay hadalo adu keentaa hadaladiiba laaga badiya adigina salfadeed baan leedahay salfadeedku waxa ma hubisid horta runta wanaagsan waan garta qarankaagiina jecesh qarankaagiina jeceshahay ini socdayna tahay waan kuogahay ma fahanday in hadli karo agfaartiisa dhiiban karayna tahayna waan ku danaysan anaa ku aqaano burcaa kuu aqaano inkastoo iminka qurbaanaan soo wada galnay anaan dee wada xidhiirinan caawa wada xidhiirinay aan ran ku aqaanay wadankii ku aqaanay abdiqaadir xuseen abtiaad baan kuu salaamaya abdiqaadir xuseen geelle abtiaad baan kuu salaamaya ku socdaynaader soo gebagebe nirgan ku aqaanay madaxweynahaaga yacnii maxamaha ugu badan haysta ugu badan cidaa u bixiyay social media imika ay ku soo caayaanay soo qorqoraan adiga afkaa ka soo baxaan ma fahan ha saddexda erey ay imika muuse madaxweyne ku yiriyadaan saddexdaba inaa bixiyay waa run saddexdaban danunu ku dawdaa habeen walba ku dawdaa habeen walbana ku dawdaa habeen walba aniga facebook ga wada aqbal wadi facebook inaan ku hadalno aan wax badan tagis message tagis facebook tagis message hadaad ii soo dirto oo tagis message ii soo dirtaad ugu taa waa hebel ay ummad baa igu jirta maalayacniyo toban mala yacniya baan tuurayaan waan ku aqbalayaa dee markaa waan ku garanaya laakiin dadkii baan kala garan waayo madax xanuun baan ka qaaday hal milyan oo qof ay igu jira qofka odhan iyo hebel baan tagis message ku soo qorayaana ma jiro maya meel warta social media arrin meer bay gaysay social media toos fanu gilay toos baan u qaari badan oo caana toos tuqinay ilaahay baa hadal dhiibi hadalna waan aqaanaa taariikhdeeda waan aqaanaa nisaa qarin reer bulcaawale bulcaa ku dhishmi baan aad iyo aad baad maasantay maxaad ku soo gabagabaynaysaa ma jahay waxaa ku soo gabagabeynayaa cid aniga wax layeeli kartaa ma cid wax samayn karta somaliland wax ku samayn kartaa ma jirto wax allaaliyo waxay dalan ha qilqileen warmin adiguna hore kaga soco madaxweyneha dhaliisha faraha badan lakin da waxaad leedahayna ka hubso madaxweyne aad kuleeda madaxweynaha inagaa dooranay inagaa soo waa madaxweyneni waa inan keenni waa inan nisaaqa rimir uga degana inagunbaa qabsanayna taa dambena mid kalaa qabsanaya cid waxna yeeli kartaa farmaajana hadduu soo dhaqaaqiya haddii kaliya hadduu maantaba yidhahaan deynti baana laga daayay soomaaliya waa dhaqaaqday dowladdii si aad barree soo taagnayd afrika ugu xooga weynaydan hadhgali ergina burca ka saarnay hargeysa ka saarnay boorima ka saarnay meeshana habarwiis garxaajiis abar jeclo ayaa degan weliba dhinacaa waxa siciga abar jeclo abar jeclo maba soo dhaafiyaanba ma fahan aad iyo aad baad maasantay marka aad iyo aad baan kuu salaamaya insha allah baloo saaka waa kale marka leefka baxa soo hadlayna insha allah wey kaasi waxaa mujaahid buu ahaa reer somalilana weliba nimankii reer burce ee dhiigga kulula telefoonka labaad baan qabanayaa waxaan idin siinayaa waqti baan idin siinayaa ku soo celiya qof walba waxa weye fikraddiisu ka hadlayaa anigu waxaan aaminsanahay somalilan maanta soomaaliya waxay dhahdeen doorashaan u gelayna one man one vote wax la ydhaha soomaaliya ka dhacaya war ummadda farmaajo beenta ka deh one man one vote wax la ydhahdo dhacayaa ma jiraan war nimankii shanta calaamood iyo nimankii jareer weyne
iyo nimankii biyomaal iyo nimankii waxa weeyaan cawro ma leh iyo galjecelbaad kala saari kara weydaad hubka isugu dhiibtay. Marka saa waxaad ku leedahay waxaan dhigayaa doorasho. Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abu aan aad iyo aad baan kuu salaamay, soo dhow. Waa ku maqlaya isaguna. Si gaara ayuu kuula hadlay oo maaragtay oo maaragtay toraale ku jiro luuqa ku kula hadlaabay hayde, laakiin waxba ku tiigaal bayne laba qodob baan doonaya inaan barbaamijka ku darsado. Ku socoob weyn hadalkuna inuu sumad kala lahaada inaadeen qurux badan iskuuladeena weliba social mediaha ku jirta dadka qof marin walba mawduuca socda ee markaa taagan ee xasaasiyad dalab aynu ka hadalnaa, hadday Soomaaliya noqoto, hadday Jubbaland noqoto, hadday Somaliland noqoto, maalinba mawduuca taagan unbaa horta dee dadka ee soo jiidanaya markaa taagan unbaynu dee falanqaynaa inagu saxba kama qabanee oo aynu ka sheekaynaa hadba siduu dhacayo. Qodobka waxaan doonayaa inaan kusoo noqdo qarannimada Somaliland iyo asaaskeedii iyo habkay maanta marayso iyo sodonkan sano waxaanu ka faa'iday anigu inkastaan dhowr bala oan ka hadlay oon ku khasaarnay runtii siyaasiyiinta shacabku waa dad wanaagsan, waa dad jecel oo ehela oo wada dhashay oo walaalaa oo inan iyo tl mardeer iyo ehela wax wada cuna oo meel bariiska ku wada cuna. Maanta ninka reer Soomaaliya ma reego qooyigii markuu meel suu istarago ama Soomaaliba markuu aad waddan kasoo gasho waad garanaysaa war Soomaali ma joogtaabaad ka shaansabaysa meesha lagu geyn doono. War Soomaali ma joogtaaba taagni maalinba waa meelba taaganta. Marka aad Soomaali u tibaadana qoloba kaga ka bilaabaysaayo war wax reer qoriyi baydu ku jiraa xataa haddaad isaaqaaga weydo. Markaad isaaqa heshaabaad haddana reerkiina sii deydeysa iyo bari habar jeclaa hataa haddaad heshaa Solomada waad raadinaysa. Waa iska dhaqan waa kalta dadkeenu leeyahay. Laakiin waxaa qurux badan markaad si guud u hadlayso imika Soomaaliland oo kale dekoob soddon sannadood baynu qarannimo sheeganaynay. Waxaanu taaganay weynu dadaalay runtii meel fiican baynu maraynaa alxamdulilah. Laakiin halkaa kelmadda aan kaa yar dhex gale agwan anigu qadarin badan ku haya ereygaa sheeganaynay kadaa waynu nahay maya macnaha waxaan kuu sheegayaa soddon sannadood waxaa khasaaraha nagu dhacay heerkeenu doonaynay anigu aad shaksiyan jeclaa inaynu maanta gaarin maynaan gaarin ayaan aad u calaamamaya. Waxaan ka xumahay macnaha soddon sannadood khasaaraha maanta inaynu qoloqolo iyo waxaa ka sheekayna maahayne in labada walaali laba xafiis oo iska soo horjeeda oo maskaxdooda iyo aqoontooda aynu ku kala doorano ay noqdaan oo laba xusbi iyo saddex xusbi ku kala jira ayay ahayd may dhicin, ilaahay kama dhigin. Laakiin eersan mayno oo dadka imika soo kacay jirnaysha ka dhabi inay wax bedelaan baynu doonayn. Waa dadkeena imika midiyaha ku jira ugu horeeya dadka akademiga ah wax bartay ee soddon jirki iyo afartan jirki ugu horeeya waxaad moodaa kuwa laftooda inay kala safteen oo ay qabyaalad baxashi iska noqotay. Waxaasoo dhan isusoo duuduuba maanta dee waa la midaysay, waxaa loo midaysay ilaahay dee xanuun buu keenay oo dadkii iyo adduunkii aba madaxweynahaada aba miskiinha ahaade waxaan reerna garanayn dadu mid lacag haystaa ka baydayn ba ilaahay keenay oo dee aafa ahoo laynagu karbaashiyo wax laynagu tusayo. Ilaahay horta ummadda masaakiinta ha ka nabadgeliyo, dalkeen iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimkale ilaahay ha ka nabadgeliyo, wixii cudurna ilaahay caafiyo ee u jiifa, wixii maaragta ku baxayna ilaahay u naxariisto. Qarannimada aynu kusoo noqonaynaayo Soomaaliland inaadan waxa weeyaan qof diidan ma jiro, laakiin waxaa la diidaya xukuumadda hadda joogta iyo siyaasadda bolatiga ay doonayso markaana wax u wado ayaa dadban saacaad ma kasoo horjeesta. Muuse waa kasoo horjeedaayo aad baan weliba xukuumaddiisa uga soo horjeeda uma nicbi reer ahaan, waa sheega mar walba reer ahaan uma nicbi oo de kuwa awlo dhashay baan ehel nahay oo aanu wax wada qoraynaa wada deganna wada joognaa reer ahaan uma nicbi. Laakiin siyaasadiisa sida qaar la socdo la reeray u nicbiyin baan u nacbay. Kuwa aniga ila reera oo cerro la reeraba cerro kasoo horjeeda maaha ma reernimo
haddaan ku dhameeyo iyo qabyaalada uu keenay maan jeclayn inay halkaa gaadho iminka waxa inala gudboon oo keliya hal mid baa inala gudbo dadkeenaa academiga ama waxbartay ama aqoonyaha ama mediaha ku jira orta marka horeysa inaan dadkii shaq qabkahay walaalahaan bedelmo waxba laysuma hayo reer reer wax ka qaaday ma jiro dad way iska dhiban yihiin oo shacabkiina boqolkiiba todobaatan waa iska bilaacaban boqolkiiba sideetan waxma haystaan waa iska qaadaa madhargaan nool adag bay iskaga noolyihin inaynu dadkeena horta midayno oo qoqobka iyo qabyaalada ka saarno aad baan taageeraya oo soo dhaweynaya soomaalinimaduna ay noqoto wax dadka qalbigiisa gala siyaasaduna ay tahay wax dee maalinba dhinac isu rogayso waxa laga yaabaa burita inay wax gaadhaan intaynu ku caaranayno kolba cidda kursiga tabaadana waxa weye wax toosi un baynana annaga waxna sii malin dadba haddii aad kasoo horjeesto arkay inaad dhaqaale ka raadinayso ama sida xukuumaddu mar walba u hadasho caawa hadda galiso muuse maalintaad caayayso waxaa lagu yidhahdaa farmaajo inuu kusoo siiyey adiga sidoo kalea la yidhahdaa dadka inta badan kasoo jedo dhan waxaa yidhahdaa soomaaliya waa cadow cadow mayhi cidigama jeclo hooyadeeda ku nool caruurteeda ku nool dadkeegii waa ku nool ehelkeegii waa ku nool waa meeshaan unaan aqaano afkeeda ee aan uxuliso soomaali kale kuma aqaano maan arag hadda ma garanaysaa hadgeysiyo burciyo burbara intaasaan anigu la aqaano intaasaan jeclay inaan ku maro qurux inaan sawir ku soo galo inaan ku faano inaan dadka ugu faano taasaan jeclay laakiin ma jecli in la yidhaahdo meeshanaa soddon sano dowlad ahayd ma waxaa reelaa isu haystaa waxaa war waxaan waxba qaban maayaa oo garta laygaga helo meel soki waxaana waxayna dhigan waa siyaasiyiinteen wayekaanina dowladdii soomaaliyana la soo shaqeeyey welina ina hortaagan sidii aan isagaooda xunnahayn inagoo qabiil ahayn inagoo qola ahayn inagoo aan waxba ahayn ee aan u keeni lahayn dad somalilan dad afara oo dalkan iyo dadkan aqoon iyo karti iyo waxa soo baxa si wanaagsan ugu qaybiya oo maalinba marasho halistu inaga jirtay caafimaadka inaga dhiso biyaha inaga dhiso waddada inaga dhisa intaasa inoo muhiima dadka dhiirigeliyo la yimaado adiga ku haysta anigu maanta waxaan umalanaya adigu ma xukumnid anigu waan xukumana anigu somalilan caawa kama degi karo erbood walbaan alla sawirkeyga yaalla magacayga yaalla islaanta indhahale ee riyaha wadatee indhahale codkeyga garanaysaa haddii la horkale waxaa lanaa ninkan dhigahaad ma garanaysa waa ninkii aldi jiray bay odhanaysaa anu nin xukuman baan ahay oo dalka ka xukuman umana socdo laakiin markii aan arkay siday wax u socdaan ee maantana aan arkay dadkeygii siday isugu soo dhowaadeen oo doorashooyinkii iyo dee wixii dhacay iyo wax walba laga yimi aan maanta arkay wanaagga dadkayga dhexdiisa iyo midnimada iyo waxa weeyaan rag aan isuba iman jirin oo maanta garbahays haysta aan arkay go-aan waxaan ku qaatay inaanan noqonin nin fidno uun ka sheekeeye eh maadaama madaxweyne muuse biixina maanta dalkii joogo maamulkiisu siduu doono ha noqdo dhibaato adduunya ma garanaysaa xukuumaddeenay ku kacday ummad dhan baa inala dagaalamaysa qoon 20 milyan ku dhow baa inala dagaalamaya caalamkii oo magaceenna deeqdoodii deeq ku siinaya inala dagaalamaya waxa weeye war dhibaatadeennu ma yara dhibaatadan muuse aynu ka arkayno dhibaato ka badan baa ina haysata dowlad layidhi waxay ahayn caalamka aqoonsaday micno loo aqoonsaday aanu jirin 100 milyan ee la siiya jecel inay dadkeenna ku furfurto raggii xukumaya adeerkaysa waxay ku hadlayaan in markaa waxaan oo kale markaynu aragno adigu hatay nin activista ah abwaana aqoonyahana indheergarada uma malaynaya inaan ku tilmaami karaya anigu oan ku odhanaya abwaan bal halkaa waa sidaaso dee abwaan baabato ilaahay baaba adiga dadka kaa tafadiro cilmi ku siiyey oo caqli ku siiyey oo garasho ku siiyey ninka reernimo kugu taageeraya markaad leedahay war aan kala saarno dhaliyiisha iyo reernimada ayaa lagu soo qori lahaa oo niyow adiguba reerbaa tahay waxaa taa lagugu quuri waayey inaad ka ballaadhan tahay reerba ummaddu ku aragta adiga markaa tahay abwaankii abwaankaash markaa tahay oo weliba nin balaaqadiisina maanta malaayiin qof ku daawanaysa tahay oo nin maanta caano oo faamoosa aad tahay waxa weeye maanta dagaal baynu ku jirnay dagaalkan gudaheenna waxa weeyaan
mid micno allaalaya micno sii ridan leh ma jirto. Oo dee berri doorasho markay timaado meeshaynu doonaynu u dareereyna madaxweynaha maanta joogana wuxuu ina gashado inaga maali. Labadaa guddoomiye xisbiya joogana waxay ina gashadaan bay inaga maali. Oo inagu activistiyaal baynu nahayo dee ummaddoo dhan baa ina daawato oo nin waliba isagaa inoo baahan inana qarankaynu u baahannahay. Waa inaynu labadaa kala garannaa. Innagu waxaan u baahannahay qaranka iyo dadkeenna. Muhiimaddu waxa weeye inaynu dhaqanno dadkeenna, inaynu dhisanno qarankeenna. Marka abwaan anigu waxaan odhan lahaa dhaliisheenna hoos ahaaneed maanta waa ka weyne. Cadaawad baa laynoo bilaabay. Waxa weeye inanka yar ee maanta Hargeysa waxa weeyaan laba warqadood soo qora waxa uu jecel yahay fiisa Turkiya inuu nagu qaato. Hableheenniba abwaan, bal waddankii aad u dhalatay hableheenniba maanta caalamkii Soomaaliya Hargeysa ku dhex xidhan oo Burco ku dhex xidhan oo Berbera ku dhex xidhan oo Gabiile ku dhex xidhan waa nasiib darra inagu dhacday abwaandii inaynu aragno sidaad u xidhan kartaa sabab ila shalabe mamnuuc inaga ahayd oo abwaan waad ogta. Maanta labada guriya Hargeysa isku xiga afar hablado dhalinyaro iyo laba wiil baa jooga kama soo qad waa inta ugu yar calankii Soomaaliya iyo kii Soomaaliland bay wada xidhanyihin weliba kii Soomaaliya ka horeeya kii Soomaaliland waa dhibaatooyinka maanta. Adigana waajib ku kaa saaran yahay, anigana waajib ku iga saaran yahay. Waa garta wax yar bala waa dhamaystay inaan aniguna ku darsado oo dooda yaro wadaagna inta dadku soo gelaya. Waxaan doonayaa jindaarabi oo si wacan may maqlay si wanaagsan aniga ummadda waan ku maqlana waan ku dhegaysanaya. Waxaan doonayaa inanka Hargeysa jooga ee ku dhashay ee ku barbaaray ee shalay soo qoray yuhuuddan ka necabay Hargeysa inaynaa ku talax tegin oo rag badan oo waxaanu aragnay innaga ah oo inaga mid oo siyaasiyiin oo cid walba la hoos tegay oo markii dambena iskaga soo noqday. Xaqiiqduna soomaalidu waxay tiraahdaa lama hura waa caws jilaalo waxa muhiima dalkaaga ama meeshaad ku dhalatay unbad horta imanaysa. Mideynta Soomaali inay midowdo siiraayo ma diidana muusale ma diidana sida horeba kiliibkiisa aad uga daawatay xusuusre mar la wareysanayay uu yidhi mideynta Soomaaliya ma diidanin muuse siiraayana hore u sheegay laakiin sida laysugu imanayo se wax loo qaybsanayo sida wixii hore inaan sidii hore laysugu soo hagaagin unbaan diidanay. Qodobka muhiimadda ahee mideynta amarkan halkaas ka dhigo oo taasi go-aan shacab weeye go-itaan kula go-aan shacab u ahaa mideyntuna waxay ahayd go-aan shacab ay ahayd. Tan maanta muusana ma geyn karo meel kuu ka horreeyana meel may geyn qof walibana markuu sidaasoo kale dadka shacabka ah dareenkooda waa kaybu faraa ka qaaday ummadda shacabka ah waa la kala diray waa la isku diray munaafaqad baa la dhex geliyey waa la isku hor keenay reeraa laga dhigay siyaasigeenna aqoon la-aanta ahaaba ay noogu wacan in maanta ninanka reer Soomaaliland ku dhashay aanu aaminin Soomaaliland. Taasaa horta dhibaatada ugu horreysa keentay. Waxyaalaha aan doonanay in dadka laga wacyigeliyo oo waliba siyaasiyiinta iyo dadka xilka haya ay ka waantoobaan waxaa ka mid ah inaan qof walba aqoontiisa lagu ixtiraamo, aan qoladiisa lagu ixtiraamin. Qodobka ugu muhiimsan ee muwaadinku waddankiisa ku jeclaanaya waa qodobka haddii ay noqoto kan ay xiga oo qaraabkiil ay noqoto dee qof kale daawan maayo labadii cilmika arday ee jaamacadda kasoo wada baxay marka weliba kii dhibcaha sarreyn jiray weligiiba lagu qaato reernimo iyo adeerkeybaa meesha jooga dee adeerkii kale wuxuu u baahan yahay in laysudda subax soo baranayo meel uu ka shaqaysto dadkiisii ku kaafiyo ama amar baad sheegtay hadduu yuhuudda amarka helaya uu tegaya qofku interestkiisu eega wuxuu eeganaya isaga Soomaalina maxaa ka galay intaas wax soo baranayay aqoontiisii waxaa lagu raacay kii ugu saaqatanaa baa lagu qaatay qabiil mixnad baa gelaysa inankii cudur baa gelaya cadowna loo arka maa. Cadaaladdu waxyaalaha ugu horeeya ee dadku wada joogo ama ku dhaqmaabay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa 527 qof ku siiday madaxweyne 527 xabuus ku siiday oo qaar ay dileen 6 qof oo ka mid yahay nin ay isku reer yihiin waliba madaxweynaha. Halkaa iniga deh barnaamijkiisiina ku dhameeyo kusoo de xaqiiqda aynu isu sheegno waxay xaqiiqa inaynu istaafsinaa fiican waxa weeye maalig mashucul tool iyo dad xabsigooda dhammaaday oo wallaahi waxaa ku jira amiyo oo aanaan isku reer ahayna isaga isku reeriyino xabsigooda intuu dhammaaday
weli jeelka ku jira oo aan macno alla macno ay markii hore ku xidnaayeen la garanay macno lagu sii daayay imkaan la garanay dadka noocaas oo dhan waxa weeye waa dulmi waxyaabaha ay dhibaatadu ka dhacdo waxaan u baahanahay cadaaladda in wax laga qabto in dadka cadaalad loo sameeyo taswa gudaheena saasaa Soomaaliland ku noqonaysaa ummadda shacabki saasay isku jeclaanaysaa laakiin ummadda shacabka waxaa isku diraya markuu maanta cadaaladkaas jiraa yimaado ee uu toban inoo habar jeclaa magacaabo ee aan dhicin ee dadka kalena uu maalin walba bedelo deada dadku waxay odhanayaan dhulkaad leedahay maalintaada sug abwaan adiguna dhulkaad leedahay soo maad garanin deegaanna ninkaa ballaadhani ma jiro reernimana ninkaa badani ma jiro may hadday baanu sidan baa u dhigno waxa weeye maantani waa dhexdeena adiga iyo aniga waajib baa inaga saaran cabdimaalig inaanu ku dhidhaano war noo sii daa madaxweyne ummadina uma kala harin waana uu yiqiinsadayo lala wada hadalyo anigu warkiisa waa ogahay odayaal badan iyo ummad codsaday in ninkaa la soo daayo waana inuu ka warsuganaa wuxuu inoogu jawaabo muhiimadda se imkaan doonayna cabdimaalig iyo dad kalaba intaan rabadaan la gaari waa la soo daynaya taas aniga waan ku hambalyeynaynaa madaxweynuhuna waxyaaba madaxweynuhu waa go-aan ku qaatay weliba waa go-aan dastuuriya u qaatay cafiska waa 360 qof weeyaan ma aha xitaa cabdimaalig oo keliya waa 360 qof oo dib laga keenay oo madaxweynaha loo keenay oo uu aada uga xumaaday madaxweynuhu laakiin cabdimaalig markii ummaddu ku buushkaraysay ayuu cabdimaalig madaxweynuhu weliba odayaal reerkiisa abaa kula dagaalamay madaxweynaha oo yidhi sii daa inanka isaabar yoonis baan u tegin ciidagalaan u tegin arab baan u tegin wallaahi habara waliyo habar jeelaa kula dagaalanto ku tahay hadaad noo soo daynwada wixii kugu dhacday iska jir 300 ninna dib baa loo keenay oo dad kalaa keenayba madaxweynuhuna maba ogeynba marka taasi waxa weeye wax walba dhexdeena ka dhammaanaysaaye abwaan tan guud ma la dagaalanaa gabagabada mayaa kuu sheego muuse biixi waa madaxweynaha qaranka ciddii dari ma jirto cid ka hor imanay saaran ma jirto waxa weeyaan waxaan anagu doonaynaa inuu wanaagsanaado annagaa dhalay abti baan u nahay ma jeclin inaanaan abtuunaha inuu fool xumaado inuu qurux bataabaan jeclay ninka ibantiinu dhashay laakiin waa bakhayl inankaa dhasheen bakhayl aniga waad dhasheeno bakhayl ma yihi isaga maxaa bakhayl ka dhigay aan gabagabeeyo kusocdoonayaa inaan gabagabada yidhaahdo ummadda reer soomaaliland waa dad walaalaah oo siyaasiyiinta unbaa ina kala diray hadday mucaarad tahay hadday muxaafid tahayba oo gabyaaladda iyo qudhanka iyo munaafaqadda keenay xatal aanna kama hayno inay yidhaahdaan war annagaa tartamaynay annagaa wax isku haynay annagaa boratiga galay annagaa isku kindirnay naga raalli noqda xaal baanu dhisiinay mid baanu nahay inay dadka intaa yidhaahdaan nacafiya weli kama hayno waa mucaarad waa muxaafid anigu ma kala jeclaysanayo siyaasiyiintu weliba reer shaxsaha siyaasiyiinta kale makamakaa iska dhigay reer soomaaliland waa dadka inaga inoogu badan ee dhibaatada shacabka isu geystay waa absolute inaan markaa hoostaka xariiqno anigoon xusbi iyo cidna toona ahayn ayaan doonaya muhiimadda ugu dambaysa gabagabadii kuwey muuse biixi waa madaxweyne qaranka cidina ma diidala taradana isagaa dalka uhaya wuxun baanu leenahay waa dadka la tasho oo odayaasha la tasho oo wixii aad garan weyda kugu ballaaqda ila wuxuu waa dowlada maaha dukaan reerlii yahay wuxuu waa xukuumade sal ballaarade ummad 4 million codkaaga dhegeysanaysa anigu waan hambaliyay maalinti dhawad qudhe siduu hadlayay si qurux badan buu hadlay aniga qalbigayga wax ka bedelayba 3 qeymood buu ka hadlay si wanaagsan buu soo dhigay aad baan soo dhaweeyey in dadku midoobaan oo walaaloobaan oo iyaga laftoodu maanta way qurux badnaayeen wadarkaysa dadku markay madaxdaadu iyagoo mida meel soo istaagto quruxday leeda waa dareemaysa marka iyagoo isu caraysan oo shirar jiraan isu qabanaya ay meelaha la kala caroonayaanna foolxumada ay leeday baad arki karaysa marka midnimada in laga shaqeeya aad baan usoo dhaweyna waa kugu hambalyeynayaa waqti fiican baad siisay aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dadka ku daawanaya waxaan leeyahay guul iyo gobolnimo baan inoo rajeynaya waqtiguna wa isbedeli doonaa wax waliba waa hagaagi doonaan dadka caytamayana waxaan leeyahay cayda waxba laguma gaaro guul laguma gaaro cay inaad reer caydo inaad qabiil caydo waxaasi macno sabayn mayso laakiin xukuumadda daliil mucaaradka daliil qof kasta wuxuu uu leeyahay xukuumad iyo siyaasiyiin bayna samaysana iyagaa banaanka iskeene shaarka kala dig laakiin kheeraha iyo
umada iyo hablaha ee nabad galiya aad iyo aad baad umahadsantahay abwaan ilaahay ku sharfo nolow kaasi wuxuu ahaa abwaankii abwaanku waa nin activista ah waana nin miidiyaha ka caana waa abwaan kash nin dalkiisa jecel weeye qabiilada macaayo oo waa ka xaaraan cayaduna waa ka xaaraan qaar badan oo laakiin reernimo wax ugu soo qoraya waan arka laakiin anigu waxaanu nahay saaxiib baanu nahay oo aad baan isugu dhownah wax kalena isugumaanaan dhowaanin waxaan isugu dhowaanay inuu qadiyadda somaliland sidaa ku yahay baan arkay aad ugu dhegan yihi waan idiin soo gaggaabinayaa barnaamijka alo asalaamu calaykum siciid soo dhawo siciid codkaaga soo dhawey ma earfoonkaaga ma gaadhigu ku xidhan yihi ha hadal imaka ha horowga midnimada markii qaala dee iminka muxuu ahaa midnimo waqti horaa la qaatay oo xiliyo badan ka dambeysay dalku maanta dee midnimo oo baahna waqti horaa soo midooday dalkuna waa federaal weeye ma garatay meeshan federaalka waa xaggi dalku soomaaliya dee waa waddan federaala weeye cid maanta dee midnimo dambe waxaasan jir dadku waqti horaa la midoobay iminkana waxaweye dee sida dastuurka sheegana dee soomaaliya waxaweye adu ma soomaaliyaad ka hadlaysa ma soomaali baa tahay adigu anu soomaaliya ka hadlaya marka adugu ma soomaaliyaad u dhalatay anu soomaali baanay ha walaa anigu haddaba soomaali ma yihi somaliland waa waddan ka tirsan soomaaliya maya ha igu odhanin wadda soomaaliya ka tirsane ma yihiiye walaal anigu waxaa la yidhaha somalilander xildhibaanada waxay ku yimaadaan sidaa muxuu ahaa stateka magaraadka gobolada kale bay ku yimaa walaal hadaba anigu ma yihiiye idhegayso anigu ma yihi nima war imaqal war balma war ma isdhegaysanaa dee horta nimanka reer xabarku maxaa la yooyootatan ama nala dood oo na dhegayso ama yooyootaka nagala tagdee dee kuma dhegaysanaya idhegayso anaa lay dhegaystaa adduunkii sidaa lagu dhega aan kuu dhegaysan karaa adigoo qadaad weyna aniga qadaad weyn ma dhegaysto anaay dhegaystaan marka haddaanada dhegaysan karaynin fogin my phone warya fog of my phone dee war anigu adigaan kuleeyahay imigaan ku iibin karaa gebigaagaba kuukuuyo kaa dhigi karaayo ku faasixi karaa wallaahi soomaaliyaad adigu ka hadlaysaa marka naga bax wanaga bax fogof ma dood ma yaqaanaan federaal soomaaliya war naga tag soomaaliya lahayni wax mi waalayi noolay manin anaga waxaa anagu qadaad weyn anigu ma io dhegaysto qadaad weyn anoo nin somalilan daraaba qadaad weyn dhegaysanaya ma habaar baan qaba mise waan waalanahay adar haadhe nimankanaad sheegaysid ee aad leedahay waqooyi bay ka yimaadano waa xildhibaano inaadar lacagta hawiyee cunaan lacagta hawiye dekedda hawiye iyo erboodka hawiye laga soo qaado ayay cunaan xildhibaanana maaha waa calooshooda u shaqaystayaal. Alo asalaamu calaykum. Calaykum asalaam amiir. Soo dhawow inaadar waan dhowahay inaadar ilaahay ha ku sharfo. Horta waxa tahay nin muwadina baa tahay aad iyo aad walahi kulamaan soo hadleen barnaamijyadaadana waan daawadaa ma kula soo hadleen laakiin waxaan kula soo hadlay markaad noqotay nin qarankii usoo noqday dul baan horta inaadeer intaanan gelin mowqifkan doonaya inaan ka hadlo adigan horta marka koowaad ku hambalyeynaya aad baad umahadsantay inaadeer waxaan dabagelaya mar labaad waxaan dabagelayaa arrimahan aad ka hadlaysaa horta aad iyo hadal fiican baad soo dhigtay maanta maasha allah runtii dadka waxaa iskaga qasan laba marka laga hadlayo waddanka ma aha in layskala guro sida wiilkii markii dhawad abwaanka adi u sheegtay ee hadlayay marka waddanka laga hadlayo inayn inagu oldoon iyo rag inaga xidhan oo de gudaheenaa ka hadalno ma waxaynu ka hadlaynaa waa midnimada somalilan inay muqadas tahay inay dal jiro tahay soddon sana aynu taagan
nahay sodon sano ka hor saynu ahayn iyo maanta sidaynu nahay waa laba farqi oo kala duwan aan garanay anigu farqi oo kala duwan dadkeenni oo sharaf yeeshay ma garatay sax kowde meelo socota inaadar inaadar anigii ummaddu boon kula soconna waliba aan dadka ku sheegay ninkan wuxuu ka soo hadlayaa waddankii barakaysnaa ee nebiyadu u duceeyeen ee Soomaaliland buu ka soo hadlaya inaadar waliba haddii aan si cadeeyo waliba xilli dabaan joogayo haddii hadalkan codka yar gaabiyo si kala hoo qaado waa cayadi baan ku maqlaynaa kaleer baan ku maqlaynaa habeenkiina hareeraha la eega maalintiina yaa habeenkiina hoos baa loo hadlaa maalintiina hareerahaaga la eega aadi aad aadi absolute aad dalma fintay marka waxaan leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland anigoo kala qaadayn oo reer reeru kala qaadaynin war waxaan leeyahay dalka inaga leh muusaana lahayn waxaanan lahayn inaad bixi baanan lahayn siiraanaanan lahayn madaxda sharaxaan ee hadda taagan baanan lahayn war maanta waxaan taagannahay heer inaadar aaba muuse bixile cadowga ka naxay ma ogtay markan dowladda taagan inaad aaba muuse cadowga ka naxay aaba muuse leh ha inaadar aaba muuse leh aaba muuse ha aaba muuse bixi cabdi muuse roble muuse naga dhalay geesi naga dhalay xaliyay naga dhalay wala naga dhalay ku soco inaadar marka inaadar hay gaagishinin geesima gaagaxay soomaali ku maahmahada gaashaan qaadna ma habaabo horta laba maahmahood baa soo jeedinaya oo qoladan midnimada iyo waxaa ka sheekaysa iyo xildhibaana soomaaliland kasoo jeeda qoladan caloosho shaqaystayaasha ahe ee dantooda keliyaata un demokraansi ay u jooga halka waxaan leeyahay horta maal waxa la yidhi soomaalidu ninka ay maqasha kala quusato maarta ay geela u dirta ayay gelo dirtaa waa la yidhi kowde nin waddankiisi iibsaday ayay ku odhanayaan xildhibaan buu yahayo gobollo matalaya war ninka waddankiisi wax tiri waaye wadda kalena wax tiri maayo taa intaasaan ku dhaafaya inaadeer kolley su-aalaha adiga i haya oo i weydiinaya wixii midnimada inay jirto iyo inayna jirin su-aalahaas adiga ku yaalaan anigana jawaabahan leeyahay balse laakiin haddii aan anugu labadaba qaato soomaaliland midnimadeedu waa muqadas cidna looga daba fadhiisan maayo qarankani wuu qaan gaadhay soddon sano maraya waxaana sii adkaynayaa hadalkii madaxweyne cigaal ee yidhi noqon mayno ninkii soomanaa ee baktiga ku afray magaalat anu waxaan ahay nin mujaahida waddanka oon usoo halgamay waan ku aabba waayey waan ku adeer waayey maanta ina yaroo aan adduunka waxba ka arag oo shalay dhashay oo sagaashankii iyo wixii ka dambeeyey dhashay baa ku odhanaya midnimaan raadinaynaa oo meel walba kusoo qoraya aad iyo aad baana naga xumahay run ahaantii waa halkii odayaashii horey gebi jiray baa waxay beri ay ugu maamaheen waxaa yidhi dumarka maaragtay ayaa marka ay foosha qabata bay yidhaahdaan ruuxii hawshaa keenay foosha dib ugu noqon maayo dhaarbay ka maraano haddana afartiga markay gaadhaan unbay dib usoo noqdaan baday waxaan ugu maahmahayaa dadka qaaliga ahee sharafta laysaga soomaaliland ugu maahmaahay maayo laakiin waxaan ugu maahmahayaa kuwii shalay tole wax ilaaway toqonta ah waxaan leeyahay haddii iyar oo runtii aan ku socdo wax soomaali waxay tiraa hasha geleeda diida geel kale kor horta afartaba dab laga qaado wayaaba hasegta ninka dalkiisa diiday ee meel kale ku carareeya shalay tole lagu dumeeyey war maanta dawqooy waxay sharaf ku leeyihiin dowlad bay dhisteen waddan bay dhisteen caasimadoodu waa caasimada geeska africa ugu nabadda iyo horumarka caalamka oo dhan baa soo eegaya soddon sanaan cidla taagana soddon sano maxaa kaa maqan waa tan gudanaysee madda baa doonaysa horta bal dadka su-aasha weydiinaad argaal in wax la isweydiiya qurux badan inaadar dadkani ma waxay doonayaan mo dadku dalkooda way jecel yihiin ummadda reer soomaaliland annagu qurbajoog baanu nahay aad baanu dalkayaga u jecelnahay laakiin dhibaatadan haysata waxa weeye dhuuni qaate yurub ka shaqaysan kari waayey oo buug qaatay oo yidhi aqoonyahan baan ahay oo beenawaasa oo aan aqoon lahayn oo nabaddii dalka ku fashilmay oo midnimada ummadda soomaaliland ku fashilmay oo halgankii ku fashilmay ayaa intuu buug qaatay wuhi brofesor baan ahay aniguba injineerin baan ahay anoo nukliyeer samaynaya aan soomaaliland wasiirka nukliyeerkaan ahay ayaa qirbadkii nukliyeerka ayaan ilaaway eerkii ka baxay baa madaxa iga leefay waa kaa madaxaygu mujaahid baan ahay nukliyeerkan sameeya soo maad garanay marka waxa weeye dhibaatada taagan waxa weeye nin khasaare ah
oo dadkiisii ku qasaaray ayaa xoolaha nimanka hawiye dekedooda iyo eriboodkooda doonaya. waana sida inaad xaqiiqada dhab tahay inaad gaali ilaahay ku sharfo waqtinimo qaaliya baa tahay. anigu wallaahi wabilaahi wallaahi inaanan weligay la iska soo hadalba wallaahi, sababta aan ku soo garaacay waxa weeyaan maanta waddankaygu cadow badan buu leeyahay. inaad yar waxa weeya hadalka waxa weeya wax bila aadamku inaad yar wax qalbi jilisan iyo mowti. anuu nin reer ducaa baan ahay, nin inaad yarkaaya baan ahay. haddii aan isii kala guro, inkastoo dad badan ay ku jiraan oo ayna fiicnayn in lasasii cadeeyo, halkaa u deh waxaan arkaa dad nin dhalinyara, nin dhalinyaraa baan ahay. waxaan arkaa dhalinyaro fara badan oo is-cunaysa baan arkay, oo habeen yuunis iyo habar jeelo kala baxday, oo is-aayaysta, oo taariikha xun soo dhigaya, oo qalbigaba kaa dilaya. marka inaad yar kuladaana waxaan ugu maahmaahayaa ilaahay ha ku sharfee. waxaan leeyahay war reer Soomaaliyeeno, war waddanka inaga leh, war haddaynu dhulbahantanahay iyo haddii aynu dadkiinii riduuqooyiga la isku odhan jiray waxwaynu wax wada dhisano. idiyo tabanaysa wax tabanaysaana ditabashadu ma xuma. waxaan leeyahay waa niman yahow ay iscunaysaa waraa maxay ahayd ay iscunaysaa waraabayska ma celiso. war inagu haddii aynu dhexdeena iscunno oo aynu kala baxbaxno. war reerka Garxajis la yidhaahda mid baan niyow leeyahay, reerkaasi waa reer abtigay adigudan saa sheegtay, waa reer abtiga. maya reerkaasi maanta waa reerka keliya qarannimada, maanta qarannimada reerka keliya maanta u guntaday, weligoodna cadow inugumay sii dayn. maanta marka ay aragtay meel xun in laynala marayana, aada bay dhallinyaradii beelweynta Garxajis ay ugu dagaalamaysaa qarannimada Somalilan, sigiir oo kabiir, raggii ugu adkaaba xitaa maanta qaranka u dagaalamaya. wallaahi oo bilaahi wallaahi anigu oo nin habar jeela inaad waxba lama qarsaday, waxaan leeyahay ninka Garxajis wallaahi oo bilaahi oo tullaahi haddii aanu sheekh saxaaq waa shataaq baan ka hadlaya, haddii aanu Garxajis dhalin wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waxaan ku yidhi saqba goblan buuxaan lahaa. maanta anigu oo dadkaygi sidaa u garanaya oo ummaddayda saa u garanaya ayaa haddana inaga isconayna oo leyfka isu soo fada fadhiisanayna. marka walaal intee qardaad weyn loo tago oo dadkaa loo tago oo xamar la tago, xamar lagama yaqaana qabyaal sumoogid hadda anu xamar waan tegay sumoogid oo maxaa ku geeyey qulamaata idi ku odhan mayso. laakiin dee maxaana geeyey soo meel walba qofku ma marayo. laakiin anigu waddankayga marnaba hadalku yaanu iga baydhayno ma jaro, yaana hadalka iga halaabin socoway ku soco geesi lama gaagixiyo ku sharfe geesi lama gaagixiyo ku soco geesi aad aad iyo aad inaad horta barnaamijyadaada wallaahi waan jeclahay. laakiin anigu waxaan sheegayaa nimanka reer Turkiin ee xoogaad mudid inay calankan ku yar badan yihiin gamcahooda, waxaan leeyahay inaad gacantiina ka saara, tan baad usoo halganteen, rag bay igaga dhintay. inaadar qodhaya xerada, qodhaya xerada, inaadar midna inuu ugu daro habar jeclaha dayna maanta calankii innagaa ku badan aad iyo aad dee inaadar ha inagu waxbaynu yar dhadhamino oo demogranimagigarxajis Garxajis afar baa ka carari jiray, inagu labaatan baynu imika maraynaa, labaatan wallaahi inaadar labaatan baynu maraynaa. ku soco idhigayso qoladan maaragtay inaadar Garxajis anu dadka ma caayo wallaahi bilaatla waa raabtigay id kale isma afkaranaba meel dowad oo ugu dambeysay ayaanu burco aanu ku wada kaftamayno lahayn qoladiina dagaanta la dhahdaa markaanu fishaan jaa haddabanaba hal duqsi oo sheegaana ku dhacaysa warnimo cid aanan kaftamin ma jiro. marka walaal gaali waxa weeyaan quladaa waxaan u sheegayaa inay gacantoodana ay ka saaraan calanka duuga, markii horena iyagaa nooga dheereeyey oo xagga demokrasina markii calanka la qaaday qulu faraha badnaa iyagay ahaayen anagii dhulbahanta waan wada socono. waxaanu lahay war walbahaasha salka u dhiga been maahaad wallahi taarikh baan ka hadlayna adaru sax kowri. haddana waxaad moodaabay in ay quladii ay xaggaa usii yar janjeedho oo beryahan odayaal fara badan baan arkay oo dhan walba leh oo idna ku dhaleecayn maayo. laakiin waxaan leeyahay inaadar laakiin aan hadalka kaa dhex gale walow aan canaa la wadaaga hadalka lama wadaagay ma mudda maanta habar jeclaa haddaynuna inaynu aarsanayno aynu odhanayno nimankaasi calankay beri meeshaa geeyana idinna geeyihiyo aynu gunnimo doonayno maanta ma la odhan karaa, ma inaga muuqataa haddaynuna ay reerka ah inaad horta hal tusaale aan ku siinaya mid kunoo saqajaan aho reerkeena aabaa halkan wax yar geegeeyey mowtay oo halkan hilow iyo wax lasoo yar baxay horta kaa marka laga reebo inaad yaro wallaahi wabilaahi dalka inagu marka loo yar eego
waajiraan dad mucaarid waajiraan oo hadda dowlad waa lagu wada mucaaraday dad fara badan baa mucaaraday way dadku waxay yidhahdeen aniga dee afkii barya ku hadlaya mago waxay dadku yidhaahdaan baashi ilyar galbeed bay noqotay oo waxay ka dhexaysaa boorami iyo gabeley ayay yidhaahdaan moogtayo ma kula maadaama dalkii joogto aga dhexgalo maadaama dalkii joogto idhegayso inaadar maadaama dalkii joogto anigu maanta way dhibaysaa qofka isoo garaaca ee aan maanta ka qabto ee habar jeclo ka hadla ee garxajis ka hadla ee arab ka hadla wuu dhibayaa maanta really deeply buu ii dhibay inside olol buu igu shidaya maanta waxaan doonayaa isaaq midaysan ee dhulbahaanta iyo isaaq midaysan faqashin iyo isaaq midaysan gabooye iyo isaaq midaysan reer waqooyi dadkii laysku odhan jiro ilaa samaroon oo midaysan ilaa ciise oo mid ah oo gacmahaysa ista war dalkiini yaraa lagu soo duul ma garateen laascaanoodna nabad noqon mayse booramena nabad noqon mayse argeysana nabad noqon mayse war cadowgan ma iska wada qabanaa inagu soo duulay haddii aynu jannada gelayna iyo haddaynu naarta gelaynaba meeshii la gelayaba inagoo reer waqooyiya war ma wada gala inaguna taa ma wada qaadanaayo muuse bixi cadow baa ku habsaday war odayga cadowga ma ka dul qaadba Somaliland joogto darteed baan kuu siiyey intaa inaad aad iyo aad baad mahadsantay inaad mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahadcelinaya waqti wanaagsan baad siisay war waxaan salaamayaa dadka asxaabtaada ah oo dhan waan salaamaya dadka niyow oon odi waayeela baan ahay waayeel waa wada korindha baa layidhi waxa weeyaan xaajada far baa la huyaa war waxaan leeyahay waddankan inagaa leh war kuwi shalay oole aad ogeed inagumeenayey inagumeedkii inagumeedka dhalay ee dowladdii aad ogeed intii laakayd aad arkaysay ee doonaya inaan mari inaga soo hadin ee ceelasha sunta inoogu baray war maanta tii hadoonanina war afartan yaryar alowshada la ciyaarka hakudayanina war qaran bay nahay maanta soomaaliya dalkii laisku odhan jiray meesha keliyaata ee ka nabad ah waa waddanka jabuuti ee ilaahay demogaransaaye uu ilaahay la garab galay iyo dowladdeenaas itiraafan raadinna war ilaahay baa anagana itiraafsan itiraaf aan u baahannahay ma jiro war ma waxaa doonaysaa inta lagu itiraafo 500 safaaradood lagaa furto oo gebigaaguba war maanta nabadad haysta adigaa isu haysta adigaa maxaan ku lahdaaye keebka adigaa isku haya nabadii adigaa isku haya adigaana iska dumin karaa adigaana dhisan karaa may aad iyo aad baad umahadsan tahay waa kaaga mahad celinaynaa intaas iyo in ka badanna waa soo wada xidhiiri doonna aad iyo aad aad iyo aad aad baad umahadsan tahay okay anigu dee waxaan anigu ku dhashay magaalada Yaburco anigu sideedaba waxaan ahay nin Somalilander ah anigu qarankayga nafteeda waan ka jecelahay 100 jeer baan sheegay nagaan wada sheekaysan jirnayba waxay igu tiri habeen 2008 berigan lifeka bilaabaya baan habeen life soo galo masaan ku anigu Somalilan baan nafteeda ka jecelahay iyo wax walba naagta waa igu tiri Somalilan miyaad iga jecesha masaan ku dhahaa masaa igu tiri calanka miyaad iga jecesha markaasaan ku dhahaa masaa igu tiri haddaan ilma dhalo ilmahaaga Somalilan miyaad ka jeclaanaysa masaan ku dhahaa oo waayo waa ogahay Somalilan cadowgeed markaasaa igu tiri waa yahay oynu kala tegana masaan ku taleefoka imikadaasaan baloo ku saaraya iga bax war anagu Somalilan xaggayga waxa ka tahay lama taabtaan qaran baan leeyahy qarankayga waan jecela anigu madaxweynahayga haddii aan maago oo aan eriyado shakhsiyan baan u eriyanayay laakiin ummaddayda reer Somalilan ama reer waqooyi waa imid ninka nagu dhex jira ee caadaqaataha ah aniga waa ila soo xidhiidhe kuwan le mar labaad midnimo markay arkeen madaxweynaha anigoo eryanaya ayay ila soo hadleen dadana waxay kuna jineer amiirow lacag naga qaado hadeeg oo nala dumi geydhkan adag
ee Soomaaliland u xiran ee 30 sanadood maxay markaa aniga doonayaan in ay iga faa'iideystaan aniga la doonayaan la iga faa'iideysto markaan live ka hadlo ee aan idaado aan midowno oo Soomaaliya barwaaqo way chubada hoos aan ugu filan bay dhaba Chennai ba Soomaaliya oo dhan ku filan ee sidan baynu yeelayna xeebti jasiira kalluunkan kala soo ee ila dalkiina waa aqaana dal la waa aqaana dadna waa aqaanay aan dabadeedna ummadda iyo dalka iyo dadkaba ka sheekeeyo oon ummaddaba barwaaqaana iyagu arag tuso oo dadalka waxa ka soo baxa beere afgooye ee chamaame ee debray sida aanu shubo uqof walba isaga meeshan ijineer amir ku sheegayo matoordi malaayiin dhallinyaro ah ayaa dhaqaaqaysa kabaxdi nimanku waa ila gorgortameen amiirow lacag naga qaado telefoon whatsapp kowata laydii soo dhigay kabtan dhagaxow qota lagu soo diray markaa jineer amiirow naga qayb qaado xil baanu ku siinaynaa soomaaliyaanu doonaynaa inaanu ra-iisul wasaare ka noqono annagoo isaaqa madaxweynaanu doonaynaa inaanu ka noqono wasiir baanu kaa dhigana war ma raba baan kuuri kabacdi nimankii annagoo isjafayna waan madaxweynahayga eryanayo ayuu ammaanin dhowato uun madaxweynahaygu hadlay dabadeetana waxaa mar kale yuun isoo galay sagaal nin oo walaalaa sideenna oo madaxweynaha iyo labadii guddoomiye kii gulaa guurtida kii baarlamaanka a sidaasaan u eegayo waxaan la yaabay quruxdii iyo meeshaa sida ma garanaysaa quruxdu isma qarisa dhakada dadkay ku taala gobonimadu waayo ili dhafoor bay ku taallaabaa la yidhahda soomaalidu ay tiraada dabeetana waxaan bal muuse maanta dhagayso oh hadduu muuse maanta garnaqsado oo muuse garnaqsigiisi uu maantana mar dambe ku celiyo aakhira u dir hadday duniduba rogmanayso ha kala hadhin waa inaga ragga waa ninkii go-aan qaata fideoga maan furin quruxdii baan arka waxaan ahaa haddii muuse maanta isagoo ciro iyo faysal iyo saleebaan iyo baashi ay hareeraha ka taagan yihiin oo macaan madaxweyne ku-xigeenka halkaa taagan yahay oo intii reer waqooyi la odhan jiray ba dhan yihiin hadduu garnaqsado isagoo ku dhex jira meel allaale iyo meel uu maray yaan la arkay waxaan kaloo aad ugu sii farxay cali maxamed waraan cadde iyo maxamed nuur caraale duur iyo ninkii cawil iyo ninkii la odhan jiray deema tirin karayo xagla toosiye iyo saleebaan yuusuf cali koore iyo war waxaan arkay quruxdii adduunka nimco ilaahay aanu cidba siinin dabeetana saasaan u eegay kaaga darana nimankii habara wala dowladda ku jiray dhammaantood waxaa lagu ihi headlineka xagga dambe mara ma soo geli kartaan marka dee ili dhafoor bay ku taallaa markaan actionkii qaatay ba waxaan barota muuse dhegayso waan dhegaystay hadalkiisa wuxuu noqday nebid waan dhegaystay waan dhammaystay waa ku celiyey war muuse miyaa sidan u hadlaya maanta yacni u qaado waabay igu noqotay muuse unoo doodaya muuse waa sugandhaadhi waa gabyaa waana sugandhaadhi waa garyaqaan weliba garta muduciga buu yaqaana gartu waa muduciyo madaacalaya muuse garta muduciga buu yaqaana haddii muuse aad gar isku qabataan akhru kuu diraya dabadeetana markii aan dhegaystay anigoo dhan baa ismayday go-aan baan qaatay marka ma Soomaaliland baad jeclayd mise Soomaaliland baad nabcayd oo ummad kale aad u shaqaynaysay waa inaad adigu de horta wax isweydiisa maya waxaad Soomaaliland baad weligaaba jeclaydoo dee muusena waad ku kacdayo Soomaaliyana dee shaqa iskuma lihiidin maxaa dabadeetana ii soo baxay waxaan eegay dadkii baan eegay inaad muuse khasaare aniga bixiyey
أو موسى كدودي أنا بحيي أو ميسى فنحار أنا بحيي عيسى الريولو إن هذا المقعيد أنا بحيي أكون ما يرى علي السنة له وحكوين إنت أنا بحيي عيدة إنت وانا أجيان كل شيء غير أرد أدوكو إن هذا أدار دليل أيام دحوينها أدوكو مقع ربح أو مقع أدوكو كايمي كل إن هذا أنا وأنا إن هذا كانوا ربحي موسى الربلا أنا وربحي موسى الجير أنا وربحي موسى الدمل أنا وربحي أبا موسى أنا وربحي موسى النجد لي أنا وربحي ولين نجد لي أنا كنت دارتي جيس النجد لي أنا كنت إلي ولين نجد لي موسى الدملو موسى قيرو هل ينجد الشي أدو علمي أتكون ماكتك كان أنا قاعد الله يقول أنت أميرو أنت أستاذ مدحوين أكو عيدي وحكبدا أنت أكو أماني عاوة أمدبا موسى بيحي أنا قو حنكو كلفي انتو بابلك سو استاب انك دايا قراع وارما قراتي هو ايان انا قو موسى هدا ندين لاي هدا عاوة داسو ادلا هل مايو لا علبانا رالي كما يهدي عاوة لكن ابت السكرية ادبا كو سلامية سكرية واني سركالة واني أخويها أنا إيش الريالة ويسوقرع عاو أذيك أنا قاعد سمضانة إني يسوقرع السلام عليكم والسلام عليكم عليكم السلام عدك السلام يا رغد مالا مقليني بلغو مقلية galo musa maana yaan ku arkay oo le waan gariyaqaan oo waa kan aba muse code hortani oo dalku masiibo ku jiray ilaahay masiibada ka badbaadi magara soo musana maanta kule maan la caayna maaha oo deecay waxba tarimaysto maalla maana ma hawo ku qabtay wuxuu yahay wuxuu galay wuxuu gudayay way barteen marka anigu waxaan qabaa umada la wacyi geliyo oo maanta amaan muuse ma taale dadku siday covid 19 uga badbaadi lahaayeen dadka aan caafimaad ka haystan ee dhaqaatiirtoodi bilaa oxygen-ka yihiin ee wada dadka waaweyn ee daada ee dhiigkarada iyo xanuunada kale leh u badan ee hala wacyi geliyo oo waxa loo sheego waa kuu waxaan kala qabaa doorkii shacabku dowladda ha qaataan waxa weeyaan maadaama oo aan anigu anaan dhaliilayno dhaliil maanta halkaa iska dhigay maye anaan dhaliilaha odhanin anoo dhaliilaya dheh ma dhaliilayo walaale afkaaga kuma dhaliilaye mayna hadalkaadi maqalada waa dhaliil anoo dhaliilaya dheh war ma dhaliilayaan kururi hadaan hadiis baad u akhrinaysaa marka xunay jire warri hadalkayga dhigayso bal soco siistam uu xumaaday laakiin maalin la is dhaliilo ma joogno ee waxaynu joognaa maalin aynu ku dadaalno siday hooyada u badbaadi kartaa siduu aabaha u badbaadi karaa siday ummadaadu u badbaadi kartaa taasaynu teegannahay already biyo quftay haddii dabadooda la qabto waxba kuma soo harayaan oo qubad qubtaba dhaliil haddaan sii wado waxba ima tarayso waayo goor wax la hagaajin kara maaha ma garatay laakiin waxaan doonaynaa bulshada inaanu tusno warbal sida iyagu waxu qabsan lahaayeen way sideen caafimaadka u ilaalin karnaa sidaan u ilaalin karnaa dadka sidaan maanta uga badbaadi karnaa xaajada xun ku wacyigeli dadka intaa laakiin maanta maalin aad muuse amaanto oo dhakhtarkiisii uu yahay bilaa oxygen walaal maaha maxaad ku amaantay bal ii sheeg ma ku jawaaba marka aad baad maadsantahay soo dhawo horta marka koobaad marka labaad waxaad tiri soomaali waa bilaa oxygen hijinkii caawa dalka faransiiska hijinka u sameeyey oxygenta oo maalintii soo saara 2300 per mil oxygena ninka dalbay ee caawa keenay ee somalilan keenay maalintii ina yaro muwaadina oxygen loo waayey ee lacagtiisii
مع عيدن كيسة يدولديسة كتشري أدقي أن أدون كان عدو ويدينين أكرتدا يحينيها كسو إيبيي وآب موسى بيح عبد حلديد أبشر واتلابات وحاتري أمد الرير سومالي اللان إنا أردان وانكو دقيسان يالي دقيسو سؤال هذا ويدسان كاكا شوابي عدين تراعي ولا وار أوانا هيا أي دقيسو أنكو دمايو أنوانكو دقيسان يالي 10 minutes war idigaysanayo madaxweynaha maanta wuxuu ii keenay hijiin ku kacay 12 milyan oo dollar cid xisaab ma jirtaa adduunka dawladda Soomaaliya ay adduunka ka qaadataa xiniya umale inay 406 milyan bixiso madaxweynaha ayaguna 20 billion buu ku bixiyay only one machine si uu ugu badbaadiyo umada reer Soomaaliland walaba maanta سومالي لان مدحويناه يقووحو كياني قلب قلب كي الدفاعي كورونا فيروس مرقاساو وليبا مركو مدحويناه يقو سوئي بيي ايو دادكي كو يري ادونكو كالحرن صدح ميلاد والله ميلاد يبالبانو هاينا دادكي رير سومالي لان مرقانو تريني انتا سان نقاد مانا ياها يا حدا اي كاليو ايقا ايبسيدا انيقا العاكتا يسيني يوري تاسنو واكرتي اوغو والله اوه adduunka waxaan haysanaa gabadha ugu qaalisan hooyada ugu qaalisan oo adduunka qof la mid aanu jirin ayaa alla nasiib loo siiyo adna aadan dhaqtar ayaa ilaahay nasiiyo Soomaaliland kaligeed badbaadin karta xukuumadayada dhaqaaleheeda hantideeda xoolaheeda intaba waxa maanta anaga iyo dhammaanta reer Soomaaliland nabadbaadin karta waa adna aadan عبي نو ديدة حمي نو ديدة نفت هذا النهورتي ما انت السومالي لان وحا اقوياهن شوغانا يلا نوصو سارتا مدحوين الجيسية يهو يما مادي دالكو جيسية ايانو هينايو دالك ايقا كوفيد 19 سيدا سال لوغا حري كامونا دا عيو ومانا ايمان ايو وما دا يدن اوه اللو وعي قلي سومالي يدا بيانتا شاكا تتعمد باردن تاي كاي قبين اي بختيي iska dhinta ka sheekeya anagu ma nihin dalkayagu waa nabad dowlad baan u haysanaa madaxweyne muuse muxuu qabtay muuse waa kaati halay qaran maalinta quruxda Soomaaliya la daawanayo Soomaad qaran waa ninka dalba noo dhisay waa ninka dadba noo dhisay waa ninka anaga iyo dadkaba noo dhisay anagu muuse saaka wax kale uma ugu ma raacin qudbadiisiba i bedeshay geesi nima ku oga saddex sanana xiniyaha kula socday maantana xiniyihii uu adeerkay ku ahaa ayaa kula socda Soomaaliland waa dalkayge adigu bal meeshan gaachoonaysa eba aday ebaqtiisa ala oga noo sheeg ban hagaradii la wayno buuxaano haddii dunida ba bris laga waayo anaga dadkayagu waa qani kaluunka naga badan deeragii baan u haysanaa abu cawarkii baan u haysanaa abu sabakaabkii baan u haysanaa tena dalkayagu waa barwaaqe adigu halkana gabiilay beer ood weyne beeri madaxweynuhu malaayiinta noo galiyay baa noo soo go'ay hangaradina way wada buuxaanay bal nadar adigu meesha gaajada noo sheeg wan kaga baxay maqof laga dayn maayo waxa laga daa waxa gaar laga ma saale ma walideeda hadaan waalana adigu soo doono kuma oranine waxbaadi weydiiso waan kaaga jawaabay hadal war walaal hadal kayga dhex gelin billaah calay waxaan kuu sheegayaa oo dadkana aad qiiro weeliyo aanan garanayn goor ay kugu dhacday aad u sheegaysaa inaad xaqiiqada isdiidiso war madaxweynuhu shirkii jiraayda ugu dambeeyay uu qabtay wariyeyaasha su'aalaha weydiinaya waxa la weydiiyey dhaqtarka Hargeysa laba sanadood muu lahayn oxygen maxaa maanta aad ummadda uga haysaa ee caafimaada wuxuu yidhi hijiin baan ka dalbay china shirkadu waxay tidhi ilaa lacagta la keeno mooyaane lama bixin karo
waxway jinkii wixii wali lama sameeyayo xanuuna jira waa kan iyo waa kan aduguna hadda waxaad nagu leedahay madaxweyne haygo Francisco ka soo yimid inta soo bermeel waa kan ee walaal umadayadu riwaayad beena inta loo jiro ma rumaysanayso waa kow waa laba waxa weeyaan dalkan baaba'ay waxa weeyaan maanta halkii ugu dambeysay ah anagu umada horta oranin dalka baaba'ay ilaahayna ma baabinin qarankayagu wuu dhisan yahay cadaawada aad u qabtid xukuumadda dalka ku sheegin ha oranin dalka baaba'ay ilaahayna ma baabin war ku dhegaysan maayo hadday saatay qaranka dhisan dheh ee somaliland wixii daliil ay weydii anaa ku jawaabi laakiin ha igu odhanin dalka baaba'ay ima odhan kartid suu dalkaygu baaba'ay anaa ubadkayga ku nool yihiin anaa ubadkayga caawa xiniyaya karti ugu nool yihiin anaa hooyaday ku nooshahay ha oranin hay ha oranin ereyada qaarkood ha adeegsan inaadan war anaga ninka keliya ee wuxuu shalay ku helayay maanta beenin iyo baa taa leh aabe aabe shalayna caayi maxaan waa sax waa adeerkay weeye waa adeerkay war dhageyso ta waa adeerkay war siyaasada maxaa iga gala aniga muuse waa adeerkay ta waa caytamaysa aniga haya caayin waan garanayaa oo caqliga adiga iga kaa duwan maanta labadeenu ku kala bayna baan leeyahay waddo maanta lagaga badbaadi karo covid 19 oo wacyigelina dadka waxaad u sheegtaa walaalayaal falaxasha walaalayaal iska eega inaad gidaarada taabataan walaalayaal basaska aad raacaysaan ee aad isaga dhee ila yareeya walaalayaal cuntooyinka aad cunaysaan nafaqada ku badiya taasa maanta ummadda somaliland anfacaysa ummadda somaliland maanta ammaan muuse ma badbaadin karto ammaan muuse waxba ma tari karto muuse wuxuu yahay way aragtaa caafimaadku halku taagan yahayna way aragtaa almuhim qaadwalayaashiio dadka somaliland lagu yasay ee ugu liitay daraagiska idin jiraya ayaa dowladdan caqli dhaamay oo yidhi maad lacagna weydiisaan annaga waa taas dowladdani xabaglayaashuna inay dhaami doonaan baa insha allahu aanu rajaynaynaa oo iyaguna qaaraanka kaba qayb qaadan doonaan oo ay hagaajin doonaan dalka oo ay intii awooddooda ah wax qaban doonaan laakiin ma odhanayna anagu ummadda hogaamin fiican baa lahayaa waxa weeye isdhigta taasi waa isdhigta waxa weeye intuu xanuunku idiin soo gelayo ee aad dhammaanaysaan aanu ammaan wadna weeye laakiin waxaad dhici doontaa dad sidaa ku wadaan adigiyo qaar kale oo badani maalin aan waxba laga qaban karin oo diyaarada ethiopia airline haddii la joojiyey haddaan la joojin ba ayna macno keenaynin oo qalab caafimaad aynaan haysanin oo dadkii la hoosaasiyey oo ammaan beena lagu hoosaasiyey in raabraab dadkeennu usoo daataan maanta maraykan baa maalin walba hal kun oo qof dhimanaysa 900 in kasii badan adigu awoodda aad leedahay ee aad ku faanaysa anu kuma garanayo laakiin ammaantu raganimada waxna kuma soo kordhiso waxna kama dhinto waa kow cayduna waa ceeb shalayna adiga caayiyey maantana adiga ammaanaya annagu marna ma cayno marna ma ammaano laakiin waxaanu kula xisaabsanaa waajibkii dastuuriga ahaa ee loo doortay waajibka dastuuriga waxa weeye intii uu waqtiga hayay muxuu hore ugagaaga sii digan waayey oo xanuunadan adduunyadu ka qaylinaysa uu diyaaradaha u joojin waayey oo uu dadka ugu dadaali waayey hadda isweydiin mayno oo isagii baa yidhi adeero waxba ay dhaliilina ee aynu maanta bal gacmaha isqabsanno eg annana gacmahaanu maanta haysanaa waxaanu kala shaqaynaynaa bal dalku inuu badbaado bal dadku inay badbaadaanun hana xasuusinina oo hanagu kaakicinina ceebtiisa inaanu dibadda soo dhigno markaad ammaan iyo nacamlayn iyo guulwadayn nacasnimo ah aad maanta ka shaqaysa maanta xisbiyadii mucaaradkaabaa gacmaha taagan xisbiyadii mucaaradkaabaa gacmaha haya dowladdii iyo dadkii baa laisleeyahay sidee loo badbaadin karaa waana muuse arkay awooddiisa iyo itaalkiisa iyo go-aan xumaantiisagaraabay inaan yaroo halkan ka ammaanaa macna samayn mayso dooda inoo qaybi bal dadka waxaad ku tii leeyahay waxaad ii caddaysaa maalinta uu sheegay in 200 million lagu soo iibiyey qalabkii oxygenta ee faransiiska laga keenay ilaan shalay bay ahayd maalintii uu shirka jiraayad qabtay yidhi kuma odhan faransiis baa laga keenay afkayga haduweeg walaalo adna aadan oo aad kusoo halqabsatay waa hooyo qaaliya waa hooyo somaliland dara
hooyadii la midka ahayd ee maxamed xaaji raaxiga alqari waa dhulka ka saarayey ee muuse hadduu naf iyo rajo leeyahay hadduu ammaan iyo raganimo leeyahay dumar lama gorgordooda inoo qaybi inaader waxaan ku weydiinayaa keliya shan boqol oo waxbaadi weydiisay ila bila aadan baan ahaye inoo googo doode war tanoo qura cadee waxaad cadaysaa bis ijiinka uu faransiiska ka soo yimiyey mushaharkii ciidamada iyo mushaharkii waxaweyaan uu u jaray idhegeysaadabaay dhacday ila mushahar dhegeysa walaalo dee aan ku hadalka dhameeyo goorta ay dhacday iyo goorta uu la keenay iyo meesha ay yeeleen intaa noocade ma dhamaysatay waan ku jawaabayaa dhegahaaga fur si wanaagsan ay dhegeyso min from to a to set baan kaaga soo bilaabayaa intii aadi weydiisayna waan kaaga jawaabaya. Marka koowaad, muuse aniga caayay anaana ammaana waa adeerkay kow naftaydu xuray oo nafta ubadkaygu xuray oo tatolkaybu xurayay oona isaaqnimo lay dilayo oo hablahayaga lagu kufsanayo oo xabad layla dhacayo nala gubayo ayuu ii dagaalamay oo caruurtiisa iga tegay oo gurigiisa iga dhaqaaqay oo naftiisa ii daldalay. Marka inaan caayo nasiibkaa igu simay, inaan ammaanana nasiibkaa igu simay ee horta abshir waa midda labaad. Anuuni qarankiisa jecel baan ahayo uuni qaata mayhi waarii kaadi dhaliil baan ku caayaa anugu aan ku haystay warte bal waan ku dhegaysanaya inaad iri dhegayso ninka ragga waa ninaan waran sugna waran ma sugo war waan ku dhegaysanaya ee dhegayso aan ku jawaabi. Waa ta labaad waxaad ugu tidhi adduunkiyo inaga waa caytamaysa anugu inteeda lisa xataa kuma cayn hal erey kuma odhan war anugu faagti baan kaala hadlaya faagti wax la yidhahdaan kaala hadlaya cay kaalama hadlayo waan ku kibri adeerkay waan ku kibri kibir baan ku cay anaa runta kuu sheegay waa kibir nacas baan ahaayo maya nacas baaban ahaayo kibir baan ku caayayo xiniyey shidayaan ku caayayo kibir baan ku caayaya adu kibirka ku wareegalaysanin adeerkay muuse waxaan ku caayayey waxaan ku ammaanayaa ka badan soo maad garanin ee ma kuu jawaabaa inaader jawaab baad iga rabta maxaadwaa maxay jin kartid inaader isugde salaamu calaykum maxaad odhanaysa adu carari isugde aan kuu jawaabay hijingi baan kaaga jawaabaya corona virus baan kaaga jawaabaya maraykan baan kaaga jawaabaya haddaad ugu dhigta waa kaa daba geynaya ceeb maaha maraykan oo dunida ugu quwad weynaa baad ugu tidhi wuxuu waaye aad uguma haysataa ha anigu ilaahay baan leh islaam baan ah soomaali baan ah nugliyeer malihi nugliyeerkan leya waa kitaabka munasilka ah nugliyeerkan ummadda kula dagaalamaa waa kitaabka munasilka ah anigu dadkaygu waa wada islaam geerida ogol oo nolosha rafaadka ogol oo dhibaatada ogol oo barwaaqada ogol oo gaajada ogol oo dharagta ogol oo silaca ogol oo maxay ku ogolaadeen ilaahay bay ku kalsoon yihiin ilaahna waa ogya waa daawanaya oo qodob waa qodobka labaad hijiinka maan ku odhanin faransiis baa laga keenay ee waxaan kugu dhihi hijiinka faransiiska oxygenta usoo saara ee 420 trillion ama hict wax loo yaqaano soo saara ayuu madaxweynaha igu dalbay. Hadalkan caawaad ka hadlaysaana wuxuu ahaa 2 sanad 9 bilood ka hor madaxweynuhu waan dalabnay buu yidhi waa la qasbay chinana corona viruskii markay dhulka galeen ee magaalada Wuhan la yidhahdo uu madaxweynaha chinisku tegay ayaa naloo soo fasaxay annagana hijinka waa noo yimi waa haysana annaga caawa qof oxygen la'aan nooga dhimanaya ma jiro qof gaajo nooga dhimanayaana ma jiro qof xanuunkaas uu ku dhaco madaxtooyadayada kuwa ka shaqeeya ayaanu dhulgeynay madaxweynaha waxaan isku dilay hudheelada ha geynin dadka hudheeladana ha doonanin
anuu nimankii cali siciid ee abtiyaashay ahaa markii uu dheelkooda uu weeraray ayaan aada uga cadhooday. ma doonaya madaxweynuhu inuu hudhaal yidhaahdo karanti ilaa lagu sameeyo, taandhoo inuu dadka u dhisaan doonaya geed deeble u geeyo dabadeetana u yidhaahdo dhirtaa hoosteeda ku shubma oo fadhiista kalaabiya kalaabtu dhasha. waxaan kaloo anigu haystaa dhallinyaro dhakhaatiir oo aada u qiimo badan adduunka cid joogtaana aanay haysan. wasaaraddeeda caafimaadkuna waa wasaarad dhisan. qaran baan leeyahay, qurux badan, karaamo badan, cisi badan, halyeey baa la hogaamiya. waxaanu haysanaa hooyadii adduunka ugu cilmiga badnayd oo adna aadan la yidhaahdo. haddii somaliland maanta ay xaalad caafimaad la soo daristo, waxaanu haysanaa maamadii adduunkuba uu daba istaago ayaanu haysanaa. oo ilaa iyo sayle macalin oo farmaajo qabaa ay halkaa uga soo mahad celiso, maba taqaano hadda, maama adni, maba taqaano, ma adna aadan, waa ku wada riyoonayaan, adna aadan, adna aadan, haskaga riyoodan, annagaa ilaahay na siiye, waa deeqaan leenahay. hadraawi oo ay ku riyoonayaan, hadraawi, ilaahay baa na siiye. suldaan tima cadde, ilaahay baa na siiye, annagu naga dhasha. axmed salabaan bidde, annagu naga dhasha. xasan gani, annagu naga dhasha. cabdillaahi suldaan tima cadde, annagu naga dhasha. cali sugula dun carbeed, annagu naga dhasha. waryaa aadan tarabi ama tuug tarabi annagu naga dhasha. gaari annagu naga dhasha. calala muuse annagu naga dhasha. barbal weersame annagu naga dhasha. xasan dhuxulaab saalax annagu naga dhasha. ilaahu muxuu na siiyey maxamuud maxamuud aada jaamac galaal annagu naga dhasha. waa abwaan, waa gabyaa annagu naga dhasha. nin kalaa jiro oo reer galaal oo gabyo ma jecli ninkaa magaciisa inaan sheegay isaga, isaguna kale anaga naga dhalay. laakiin anigu waxaa sheegaya war dadka naga dhashay baan sheegaya. cabdibaraar baa naga dhashay. ilaah dad buu naga beeray, dad buu naga beeray, dal iyo dad ayaa ilaah naga beeray annaga. anigu shaksi baana war ninka ila dhashay ee samane ayaa seefta la dhex qaada. reerkan anigu ka dhashay ayaa maalin walba dacwadiga ah oo wallaahaya dacwadiga warriyaan naga qabanayaay maalin walba samanayga dacwanay. maxaad muuse bixi ka sheegiyay cid kale reerkan anugu ka dhashaban seefuu sidaa ugula dhex jiraay. daas way dalka la yidhahda somaliland iyo qaranka la yidhahda somaliland adeer uma baahna reer guura raac uma baahna. waxaad timid dowladda anigu weligay ciidan ma caayin, calankaygana ma caayin, qarankayga waa jecelay. laakiin madaxweynahayga anaa dee caayay, anaana ammaana, waana adeerkay muuse dabal wey, waa muuse geyb. aniga hadduu ixiday hadduu jahannabay geeyo diyaar baan waa. halo, asalaamu calaykum. soo dhawow. si wanaagsan baa lagu maqlaya, hore ogol barnaamijka. waa aad baan ku salaamaya adiga iyo niyo daawadayaashaadaba. waanu kaa qaaday waxa weyaan horta wax badan bay dadkeenu in badan ba horta anigu nir somaliland ay ka odhisaa waa gartay in badanna waan ku dhegeysanaya doodaaga inta badan waan daawada ma garatay waa gartay. marka su-aasha meesha ku jirta waxa weyaan midnimo wax laydhaa baynu ka sheekaynaynaa mogta sax midnimo wax laydhaa horta ma jiraan niyo waa dad nolosha ku farshimay dadka raadinaya sax wax badan baad ka dadka iskaga qaltay soomaalida mogta. maxamed khadar aad baa ku salaamay nadar wax midnimo la yidhahdaa horta niyo iska ilow gowdhe dadkeenuna riyay ku jiraano waxa weeyaan dadka reer soomaaliya horta waa dad aada u wanaagsan oo niyo haddaynu dad xunahay beri horeba halkanba maynaa soo gaadnayno dadkaa caalamka aynu kamid noqonlahayn ma fahamtay haye oo wanaagaa waxa la yidhi bini aadanku wanaag horta maba fiicnaba sideedaba inta badan haddaad wanaagsanaatan iyo wax badan baa ku hoos maraya ma garan walaalow dadkan doonaya inay soo hadlaan telefoonka mar labaad u soo qara dhallinyarada aan asxaabta nahay marka ninkaa ciisena waxbaa dhegdhegeysanaya niyo ciise waxaad moodaa inaanu waxba inaadar maya kadaa eeg inaadar ciise annagaa wada hadallay ha ka daba tegin maya waxba waxbamaana kama sheegi waxbamaana kama sheegi waa ceeb inaadar qofka hadduu ka baxo lagama daba tago
maya maya inaad qof furaygiisu hadli kara laakiin inaga dadkeena reer Soomaaliya waan iyo waan waan iyo dad daacada weey ma garatay waan ma soo xambidnimo leeyahay ma jiraan iyo wax isku daalina wadankeena iyo waa wadan wadan aad wanaagsan weeyaan aba muuse ilaahay noolay dhaynaada yana aba muuse ilaahay noo daayadhi wadi horta anigu madaxweynaha niyo wallahi mana taageero kamana soo horjeedo ku dhig inaad armay taageero cadowbay sayane aba muuse ilaahay daayadhi aba muuse ilaahay daayay ku koobay noolo wadigura noolo inaad adiguna isaga iyo kuwa ka dambeeyay ku ka horreeyay din wax badan faalsan baatay ma jabita baqiyo aba ya igu cali Paris dans cinq six maglayer. Moi j'habite à... non j'habite pas au Paris, j'habite en Suisse mec, j'habite en Suisse, tu vois. De Suisse, c'est à côté de Paris, je regardais ton numéro. Ouais, ben je parle français. Ah d'accord. Marqa wa hawayan. Bonjour Nadero. Abou Moussa na ilahi aske da yo ko de. Ad yad. Arou itafadat lakin ma dhageysto wallahi ma garan. La mara socdo. laakiin dadkeen wax badan bay ka cabanayaan wax badan ba jiro oo niyo wax badan baa yara qaldan laakiin waxaani wax loo baahan shacabka hagaajiyaan shacabka loo baahan wax hagaajin faqad laakiin hadii meelahan oo la soo taagnaado waxba qaldan halkare wax ka dhaceen mid ma qaldan waa been naar bay doonayaan inay galiyaan dadka maanta isku baye doonayaan inay loo geeyaan inay cunay doonayaan in habla yar leey laga kufsaday doonayaan af gooyeymaga يا هبل يا رسد حجراوة لقوك في صدي دتكن واتوك وينسك قبناينا وكون محمد علي اللاجي اللي محمد علي محدود شيء ايدا انو قمان دلنا وقتي قد لي واتوك ويجي انا هنا عنا بيدوني العاق لقو قاتان قداد وين لوك جايان دد يقول نول اسكوبية ما انت ولي قداد دونك عيد اسمه قبين دتك ما انت اسكوبية ايدتك والله اللي نيا ايجي سعونيا ايلا هاي في النايي ابلا ايدا الرقم دي in kartii ay nagu laayeen xeebtii jasiire ee laynagu laayay in ay yaro wacdan ismaanaba haysta waxa la dhig qasab nagu taageer isaaqna dhulkan hasiin waa tii lala dagaalamay maanta isagoo sakaraad oo madax ay ka soo garaaceen live soo gaay ma garad dadkaas la doonay in loo geeyo waa dadkii nolosha ku fashilmay inaad hadaw ina raadayno iska deyna ka war Soomaaliyadan ka sheekeyteed ka dalkeedii hadday iska deyno inagu ay reer Soomaaliland war maxay noo dana جو ده محاكا وناس محايا نودنا ده مني محايا نودنا يا ورال نمو يدل كيانا قروح فادر ميانا درقنا در مدحويني هني قدوميه لبادي قدوميه قورتي ده بكورت دي سيسي داله قدوميه بارلمانكو احتا هو بار وارمايا اوديك بارشا براي ودكاي انك لبادي اللي تسود دين بور مدحويني حاقنا وارولا يا نحينا بدين دو موسى فرنية halka soomaaliya farmaajooya jee tawrada tan barakeysan marreexan kan barakeysan la tala wada hayo muuso fadhiya oo wallahi shanti wallahi rag dalka u sareeya fadhiya ayuuri anaga diinay goluhuna fasax buu ku jira labada commission anaga calna ama soo bedel amayiga kara waajibkayaga ku gudanayna anagu ka war miyana xiniyahay maare waa ragadimo هنا رواه دلخواك دلواكا لكن إنه شعب كينا وحلوغب وحلوغب بهايني نوحب الدفاعين بكودي او دادكين واي تشهدان او بري يقلبات ويدين كل جرنو الكارا قبيلي يبرعا سدنا يهرقيسا سدنا ورولاه نيني نيني ساري تهين نقالي هايدو والي قبيلي نيني نقالي بورمان نيني نقالي لاسعانو نيني نقالي بوهن نيني نقالي خير وقويبانو نهاي وار دلكينا عن هرو كانو tayno waga tanahay inagu dalteelaynaada inaga taasa ino su'aasha meshii ino tala waxa weeyaan wariyaha ka qaylinay inaga hagaajin karnay tayno hagaajisna inaad ardalku waa ino hagaagsan yahay ina mariya aynu kaluunka la soo baxno beerahan qodane dalku waa ino hagaaga wax kale waxba ma dhina inaga dhiman siyaasiyuntu meel wana inaga edab daran shacabkeena edab darane war ina galiya beeraha iyo bada ina galiya innaga edab daran maxaanu cunnaabeen wada noqonay ee dalkii leeyno dhis oo qaran leeyno dhisiye war badda inagu kiciya oo nin walba baddu doonaha galo barbara gal oo seelac galo oo meel walba dalka soo adigu malihid xoog si tag oo beertaada beero laakiin dadkeenu miyuu waxad moodaa inay yihiin shilin ku macaaradinaadero
qofku maalintu wuxuu baahan yahay u dantiisa raadsanayo qaylinayo dhaqan war maalin bar war annagoo gabad wada sheekaysanaan inaad annagoo gabad wada sheekaysanaan madaxweynaha la hadlo san ku madaxweyne kolleba markaan dhintaad oranaysa gaas qaran u sameeye imika noole aroos qaran madaxweyne ii samee gaari qaranna ii iibi labadiiba way kaga baxay naagteen wada sheekaysanayna way kaga tagta wallaahi baan weligii koob shaaha ka cunin koob wallaahi hal doolaro somaliland leedahay weligay ma cunin oo ilaahay igu ogyahay mid aan geliyo mooyaane mid iiga soo gashay weligay ma jirto naftaydina waan u huray anugu ninka wejigiisa u dhigtay qarankana oo maanta meel walba cadow sidaa u raadsanay soomaali weyn inta ka tiro la agtahay ninkii raadsato ee labada midyood iyo ciidanka ka haysta dhex maraanaha waa wallaahi waa wallaahi war anigu maalin dhaweyd baaniya waddankii ka imi soo udhaynaya haye marka wallaahi miya waddankeenu aada buu u fiican yahay runtaa wanaagsan dee dadkan qurbaha waa barwaaqo waa barwaaqo waddankeena wax dhibi ma jiraan alla inaadardal baynu leen waa anigii waddankii tegay 2016 baan tegayo markii muuse laba sano difaaca iyo 7-18 baan isir muuse ha ku soo casuma adaa kuu yeedho moogti cirka lay calaamadii aroos qaran io dhig baan ku idhiyo cirku io calaamadii xitaa naagti waa iga tagtay imanka kow iyo ka xawaala marka imankana markaan arka odaygiyo markaan ka hadhay cadowgu sidaa u eryanayo oo la cunayo oo dalkayga la cunayo oo dhallinyaradii xabsigaanada ku wada guri waxaa maanta loo wada cabaabayo wallaahi billaahi shan kun ka badan dadkan anigu xidhay ee caawa xabsiga ku jira dembiilayaal qarana boqolaal kunna waan idinka xidhaya anigu haddaan ku soo noqday qarannimada aabbiinba nolosha ku waseeya waa idin wada xidhxidhaya anigu mayane war mayane madaxweynaha in la toosiyey inaadar waa loo baahan yahay kowdi oo wax la saxo war madaxweynu waa dadaalay war shacabkaa baaba'ay dad iimaanka dhulka ku dhuftoon doonaya madaxweynu lacag meynaysi balaayeeda ku dhacday horta odayga iskaga taga anagu la siin waayo waxba kawya meelaha dowladda haddaa tagto qof subaxii waxaad moodaa dadku safay ku jiraan waxaad moodaa dad shaqaynayana maana qof kastaaba wuxuu doonaya ninkaa meesha ka shaqaynaya uu shaxaa tegaya war dadkii war ordo beerihii noqorta oo badaha gala barbara gala ma ciise muuse balwaaqaase ordoo bal ordoo deka baddaa ceel garda iyo baddaa berbera tago ciise muuse iyo habar jeclaayad ku tirado kaalaya ma hooyadin baa leh wallaahi baana ku dhiciniyo billaahi iyo tallaahi wallaahi dalkii ma yaallo wallaahi dalkii ma yaallo anaaogsax marka waxa weeyaan qurbaha kuwan joogaana waxa weeyaan waa dad iyaguna nolosha ka dhacay waxba lama aan nolosha kamaanaan dhicine waa annaga qaranka difaacayne cadow dhan yeelanayo war adiga maaha mid wax fahmay mooyaane dhammaantood miyow dadkay la joogaanna waxba kama bartaanoo ma dhex war aniga meel walba maxkamad baa igaga socota dacwaddii adduunka maalin walba dowladda soomaaliya ay dacweysa waa wallaahi koob iyo 20 maxkamadood baan maray war maxay iga qaadayaan war anigu xoolaha iga iyo hantideedii somaliland baa qabta 20 maxkamadood baan marayo soomaali weyn geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuurshay inay mar uu soomaaliya layga keeno wa layga tahay laakiin anigu somalilander baan waayo dadka kalena fursad siinana aad iyo aad baad umahadsanta inaadeer aad baa kuu salaamayaaye laakiin waxaan u baahannahay inyow dadka dhallinyartiibaa maqan u tahay waa xaqiiq weeye inaadeer ilaahay kaalintii dhallinyartaa loo baahan yahay waa xilligii ay dadkeen wax fahmi lahaayeen waa xilligii maskaxdu shaqaynad waa xilligii cilmigu shaqaynad annagaa fahasiinayna ciyaalkan yaryaree wada buugta sita ee inaadeer ilaahay aa ku sharfo aad baad mahadsanta aad baa kuu salaamayaa habeenka ku waran nolow inaadeer adeer wax maidii sheega ciyaalkii buugta qori jiray caawa buug baan soo bandhigaya bal aan telefoonka kalena qabto qof walaba 3 daqiiqan ku siinaya noo mar wax ka badan asalaamu calaykum asalaamu calaykum waad asalaamu calaykum ma ku jiraa si wanaagsan baad ugu jirtaa ninkaa kaa dhinac hadlaye ariga ka sheekeynayana hoos u hadal ku dheh waa si fiican hoos buu hadlayaa haddaba
waxaan u baahanahay inaan dhowr yaro kuma nuun ka bixiyo inaan ku sii raago meesha ma doonay ma garanayo Soomaaliland darbaatay mise waxa tahay dadka suunaya yaa gar duriyadi baa lahayd meenay ah way soo dhawayd inta uu weyn tahay inay saddex daqiiqad ay sataa saddex daqiiqo hadalkaaga dhiibo aanu eenay hal qodob oo dhowr qodob ay taaban lahaa horta inaan hor u sheegay dadka horta waxaan u sheegay horta mucaaradnimadu ma aha muuse in la dhalo weeyaa laakiin in qaranka la dhaleelo dadku ka soo horjeeda muuse waa shakhsi shalay buu yimiday bari waa tagaya wagaad socowaan ku dhageysanaynaa inaad aragto wadada hadalkaaga muuse waa shakhsi bari shalay buu yimiday bari waa tagaya laakiin qarankani waa mid dhaxalno ah abku ab aan soo dhaxalay wax gartay ma ku soco marka dadka wax iskaga qaldan systemka mucaaradnimo waxa mucaaradnimo la ilaaba iskaga qaldan magaraad mucaaradnimo waxay u haystaan uun inuu qaranka muuse uu leeyahay waa istaan dadka eed uun dabada ha u qabana dadka wax u sheeg yaa dadkeena eed ma qaataan eeda badan ka daayo dadka wax hogo tusaaleen sii si fiican may waa yar hogo tusaaleenaya eedaynta badan ma qaataan waad xumaateen ku dhufo dhaqaaq dabadeetana waayar ku imayn waayar deena deero tiina dar waxidna isku sheegno oo la sir xanuunaya way fiican tahay oo de wax sir xasuusiya eega dama garatay ku socoynaad oo de waxaan warka halka ku soo waxaan halka ku soo gaadhay waa isku taraasul iyo isma qalbay inta ku soo gaadhay taasina waa ilaahay mahadiyo de waa nimca ilaahay laga aag helo ma garatay marka anu waxaan oran lahaa oo war qarankaas ayna deeqee ilaa war qarankaan han dugsano oo han ilaashano kaasaynu sharaf ku leenahay kaasa waxaan ku leeyahay magacan ku leenahay maanta waxa weeye meeshu cadow badanna waa leedihiin oo meeshu cadow badan waa leeyihiin ma garatay marka waxa weeye ilaahay uma dhahay inaynu ilaaliyo ee war inaynu cadowga meel ugu soo jeedsano oo aynu isku duubnaano oo midnimadeena laga shaqeeyo oo waxa weeye karaabadeena iyo cisigeena dhaashano unbaynu balan ku talin lahaa meeshaas aad iyo aad baad mahadsantay aad baan kaga mahadcelinaya sidoo kale inaad helay saddexaad daqiiqo oo dhamaystay sanadkan maanta ah rabadaan horta 18-kii may rabadaan nagaga beegmi mayso halkan digniin waxaan uga dirayaa fanaaniintii qabsan jirtay ee ku dawarsan jirtay 18-ka may ee dabadeetana meel walba ummadda reer Soomaaliland intay u yiraahdo hebel yeebelba heesaya lacagta kale urursan jiray sanadkan maanta ah waxa laalaya waxa ummadda reer Soomaaliland qurbaha joogta fanaaniin gaar ah baan soo xulayna fanaaniinta gaarka aan soo xullo xafladooda annagaa dhigayna qof allaaliya qofkii reer Soomaaliland ee qabiil isku daya inuu xaflad u dhigo iyo reernimo fanaaniinta reer Soomaaliland waanu midaynayna nin walba oo fanaan oo qurbaha jooga reer Soomaaliland oo tigirkiisa iyo shoobinkiisa wax ka badan qaadanaya sanadka maanta ama jiro waxa allaaliya waxa dhaqaale la helo ee Soomaaliland maanta laga soo saaro ciidanka bilayska iyo ciidanka militariga Soomaaliland caruurtooda ayaa guryo loogu dhisaya abshira fanaankii ka hor yimaada iyo kii lacag doona ay dhahda aniga kumanaan dollar la laysiiyo ballan waxaanu ku qaadaynaa inaanu eber zero ka dhigna ma dhici doonto 18 May oo London 20 meelood lagu kala qabtaa dhici mayso 18 May oo 10 meelood oo adduunka lagu kala qabtaa dhici mayso dal walba hal meel baa lagu qabanaya dhammaan waxa fanaan iyo abwaan reer Soomaaliland leeyahay sanadka maanta ah meel baan isugu keenayna shacabka reer Soomaaliland dal walba oo waliba 18-kan May mudaharaadaan ku darayna maalinta koobaad waa la mudaharaadayaa maalinta labaad dadku habeen maalinta markay mudaharaadaan ee habeenkii guryahooda tagaan habeenka dambe waxay imanayaan xafladda waxaan uga digayaa calooshooda u shaqaystayaasha
dalkooda naceb ee dadkooda naceb dowladdana waxaan uga digayaa ragga ay 18 may ku soo magacaabaan ee lacagaa siiyaan waa qalad. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa Yurub dadka ku nool maadaama dadku sa 4 xaaladood ka soo badbaaday in guddida madaxweynuhu uu magacaabo aanay noqonin guddi dalka iyo dadka baabiisa. Ummaddu way midaysan tahay. Anigu waxaan ku dhawaaqi doonaa liiska qurba joogta ayaan ku dhawaaqi doonaa 18 May waxaa hogaamin doona ragga ugu culculus Somaliland oo qabiil walba leh qabiil aanu ka maqnayn. Alo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waa nabad ee barnaamijkeed ku jirta. Waxa doon ina kiira la hadlo. Ka yar muxuu? Tere barnaamijka wada imika Facebook-ga. Waa aniga kula hadlaya. Wariye, walba waran. Waa nabad, anaa kula hadlaya. Waa ninka barnaamijka wadaa doonaysa, waa aniga kula hadlaya. Waa dhegeyso niyo, si fiican ii dhegeyso. Haye. Falna asaba horta ma ku goraysataa. Waa gartay. Kowde. Haye, na asbaaray. Waa yaraaba hadana maxaa la ilaahaa. Dadka kala saaraysa Soomaalida kala saaraysa. Fudeexad miina u wadaayo, nin waa ku sidee. Nin wadaalaa buu ku mooday. Adigu ma Soomaalida kala saarsa anuu Soomaali ma yihi. Soomaaliland darbaan ahay. Tee Soomaali. Anuu nin isaaq qaban yahay marka ugu horeysa kowde. Markaa ma isaaq jina baa ku dhalay mise isaaqii caadiga ahaa? Ila waxaad ninka barnaamijka wadaan la hadlayo, waa anigu kula hadlayo. Nacas baa tahay baad ugu tiriye. Dadkee marka, dadkee, dadka cadde, waa dadkee, ma Soomaalinimada? Dadkii ummadda iyo adduunyada oo dhan baa isugu imanaysa imika oo dadkii way wala heshiiyeen oo dadkii mid bay wada noqdeen, adduunyadii waa la wala midoobay, gaaladii baa imika islaantay, adiguna weli Soomaaliland iyo waxba afka xun ka wada. Haddaba adigu isaaq ma tiida horta jin baa ku dhalay, jin baana kaa dhex hadlaya, ama qadaad weyn baa dadku dubayse. Ibnu xalaal baanan ahayn oo haddii xiniyo isaaq ay kugu jiraan. Soomaali maat war nooga bax taleefanka kole dee mid xunoo dhaqan celisa baa tahay oo ingiriiska ku janjaamay adar taleefan ka bax. Waa waxaa weeyadii waa jin baa dhalay, kuwii jinku dhalay baa laleeyay waa isaaq. Kuwii jinku dhalay ayuu waxaa ku leeyay isaaq. Adduunka midoobeed sheegaysaa maxaan aniga iga galay. Anigu Soomaalilander baan ahay, isaaq baan ahay, ma garatay qabiil la reer waqooyi ummadda reer waqooyi oo dhan baan dhul la leeyahayo dhul ee Soomaaliland baan degan oo ummadda ee reer waqooyi ay degan tahay. Ma garatay adee dadka midoobay waa ayo Soomaali baa midoobay jabuuti meeday sawtan ilaa in lamadii raas ka taa uu xirxiray Ismaaciil Cumar Geeli LFD meeday sawtan Soomaaliya la dagaalamaysa Itoobiya meeday kilalkii Soomaalidu hawdaan reseferi sawkoon dunida cunay. Aniga ima odhan kartid isaaq baan ahayo dunidii baa midowday yaadar ma tiida isaaq. Anaa isaaq hadde markaa ha anaa isaaqa aniga yaa maxay deeq adduunku ima deeqo Soomaaliland bay deeqda olli Soomaaliland bay deeqda. Adiga haddee qadaad weyn ku deeqdo iyo dadka maanta nolosha isku gubaya ee iscunaya ee bahalada ah ee wuxuushta ah hadday ku deeqaan aniga ima deeqaan. Anigu I am Somalilander. Soomaali la yidhaahdana horena uma ahayn
imikana mayhi niman laga soomaaliban koonfur ugu tagayo sidaan suulaha soomaaliban u tagay sabab talyaariga hor yimi kuwaatara beene agaatara chinge guyanka umnubataro kamirkato laataraganda diyeshe towe lambartiute tiure terese kartar bertakrater rostato basta shuto burimawelo wax aanag warmiyada soomaali ahayn kuwaatara chinga beene warmiyada warbeesha aroonnimi maxay ahay annagii baa yaabnay bal walaal waa yahay kuma sheegino war walaal brisban walaalo hedh hilibban ku jir rostata chinga kuma odhan rostata war walaal rostatara ma garanaye hilib ma haysa aba kuma sheegino soonay kuu rostata chinga basta shurita burma weela kintara birka taraaro kinniro war waa xaraan soo galay iyo balaay dadka noocaasa gebigooduba balaayada ahaabaan markii horena soomaalinimo ka doonanay imikana adar heedhe war garan mayno anagu waxa waxay ahaayeen soo aragnay micnahooda soo aragnay qiimahooda soo aragnay qaran baanu maanta haysanaa soomaalilan la yidhaahdo madaxweynaanu leenahay la yidhahdo aaba muuse biixi cabdi xildiid ciidan baanu leenahay aada u karaamo badan dad culimaanu leenahay aada u qiimo badan dhallinyaraanu leenahay aada u sharaf badan hablo qurux badan oo gaba oo adduunka adduunkuba isku eryada naga dhashay oo dadnimadeeda ilaaliya oo isaaq la yidhaahdo balaa taleefonkana qabto alo asalaamu calaykum asalaamu calaykum calaykum salaam jabuuti baad igala soo hadlaysa jabuuti waxa weeye waa dad soomaaliyeed nimankii ciise waa lalaynaya caawa fuaad baa xabsi ku jira ismaaciil cumar maalin dhow 14 kabacdi maxkamad buu keenaya idinkuma dulinimadan baad ku jiraysaan silica ah ilaa qiyaama mmowduuca kii kalena ku noqonaa ee jabuuti soomaali weeye ku soco waa gartay waa sax samar badan male meeshu xagan somaliland waa run oo dee waa samatigu seeta laakiin intii saasiigasoa soma aad iyo aad markaa dadku isku yar duu qaataan dad sanaha u yar duu qaataan intaabaa loo baahan yahay dhallinyaradan orday siiye waxaan maaragtay ka jeeda ey waxay ku hadlayaan rasamihin walaalkay aan hal kelmad ku idhaahdo haddii laa wax laa soomaali adigu soomaali baa tahay oo rag wada dhashay baan oo nin laga yaabaa inaad nin ciisaa tahay oo ila dhashay aniguna nin isaaqan oo laba nin oo ciise maxamed iyo isaaq maxamed iyo samaroon maxamed baynu laga yaabaa inaynu noqonno haddii maanta la yidhahdo soomaalinimo soomaalinimadu de aniga waajibigu maaha kow waa in horta tolkay la jabuuti lasoo qanciyo jabuuti waa in lay keeno deetana anigana jabuuti qanciso waxaa timi soomaali etoobiya soomaali etoobiya waayo waa annaga waa ciise isaaq ogaadeen iyo ummad soomaaliyeed iyaguna iyagoo mida in laynoo keeno deetana inagoo saddexdeennaas wada soconna labadii koonfur jiray dee aynu noo war maxaad noola imanaysaan dee shantaa marka la helo annagu diyaar baanu nahaye imika ma ogoline maxay noo wareerinayaan waa runta laakiin adigiibaa nimo lahayn waxa wey dhibaatada qabsatay waxaa kaadashaa
وارن الله يد يارب بان الله معي ها أنا كوشي غيو ما ها ولا لا أنا كوشي غيو ومدى ومدى نكال لنا دو فوحلة سوغرميسي جنرال سكري نمان سراكيش دلك جبوتو سرسا غير وقوي بها ينو رقي ومدى اني وضيع ضي وقوي حرية دو مركن وقادني ماشا وذا تقيبا نوحي ليلة مكلا ساريني مركي سراكيش اللي ردت كلاية نمان كي ليسا وحي رضان أنه وحب الله يمينه iyaga naftooda la soo qararay oo dabtana jabuuti oo markaa faransiisku wada wadeeyay naftii la soo wada galay qabiilnimay ku soo galay xaggu degaa waa ma nin nin ma masalo waa kul caashadayo iyo degan iyo iyo en iyo meesha leeyahay abdi dheereeyo oo ku degandi muhiimadu meesha doonina kus markeenu doonina waxa weeye faqmo markeenu ka hadlayna xaqiiqatan realityga walaalkay Soomaaliya anaga dhibaatooyinka gaadhay Soomaali ma gaarin cidna ma gaarin waanu oranayna waan la laayay waanu oranayna waan la xasuuqay waayo maanta magaalada Hargeysa dad caawo tabto taada yaabay sida wagtay laakiin maalinta hadaanu sidoo ku xiri lahayn waa noo qiri lahayd ereyga may waan dadka ee digi sidii hay ee ma hadlo saw waxaanu kuma qalinaa waxay sheekada nacmiyeen in qowaa la nabdisay ee waa nahsuuqay sheekada waxa ka soo gudbay kuleena cilmiyan u hadal academy ahaan u hadal waxa diwaaniga qoro waxa weyn waxa loo baahan yahay dekus kama hadlayaan ayba kala horimanayaan dadkan ma doodan hadimka waxa mustida waxa la hadlay kumti wulisa waxa weeyii ay aqoon ma soo raacda soo deeray in kala calaala soo noqday waxa li mata waxa weeyaan wixii asadoon isba tii weeydi waa sax sax de waxa weeyii meel ma taag la galayo si fudud baa lagu dhaqa mise marka laga noqonayo meeshii laga baxayo way adag tahay sidoo kale laga baxo waxa u baahan tahay in ay si badan in dooqad badan oo dadka isku dooqaan in iyo dadka malan digan oo sida aadiga dar la baray way aad iyo aad baad mahadsantay oo raahmi dadkan haysta marka ha iyo laga hadlo ayaa dhaxboon ee kale ay ku noqo aad waxa ku waa hore dhacay kuma lahay waa sax wala lahay waxa wala isku dhalay laakiin aan mabda ha la xasu baa aad baad mahadsantay maxsi kus okay en nikan waa nin rajputiya laga yaabaan inuu reer Soomaaliland yahay ee ereygana ka hadlay waxa laakiin ma jiro qof Soomaaliya oo konfur dhashay oo cilmiyan kuula dooday ma jiro inuu ku caayo inuu kula qoys lambatay qabiil lambatay ee magranaysa ee ictiraaf ma haysatid ereyna casnima ah oo aan deemel gaarin ayay dhamaantood ka midaysan yihiin way erayga ka midaysan yihiin orda eega qoyslaan ictiraaf ma haystaan bal wax ka badan meel ugu media ku soo qoraan ma jiraan haddii min Soomaaliya ilaa madaxweynaha maanta xukuma laba artikal oo qoraala oo kaga hadlayo Soomaalinimada oo kaga hadlayo minnimada haddii media ka soo heshaan garac baan oo been baan idii sheegaya ma jiro laba erey marku qoro Soomaali is one buqriya Somaliland is part of Somalia buku xigsiinaya Soomaaliyadu waa laba Somaliland Soomaaliya waa Soomaali buu oranaya Soomaaliland waa part of Somalia oo Soomaaliya ka mid tahay buu oranaya waa madaxweynahooda koodi kalena muxuu oranaya waxa qeyda marka uu kooda hadlo waa nooc ictiraaf qabiilan ee ay ma inta waxaan ahayn bay wadaan oo ay soo dhigan meesha ma jira ni Soomaaliya u dhashay oo oran karaya war walaal waxbayn isku darsanay war naagta caawa guursanayso maxaad ku guursanaysaa inay ku raaxayso
inay qurux badan tahay, inay ilmo ku dhasho, inay hablo qurux badan ku dhasho, ayaad u guursanaysaa, noloshibaad kula midoobaysaa. Soomaa, haddii aanay ku qancinna waad ka tagaysaa. Soomaaliya annagaa la midownay bilaa shuruud, wixii naga gaadhay waa loogyay, ilaa imika may qirin, mana qirayaan. Aqligooda iyo cilmigooda muxuu noqday madaxweynaha yaga inay caayaan, qaranka yaga inay caayaan, Soomaaliland inay dhahaan Qoysland, iyaguba waa qarax landi, iyaba waa qarax land wey, waa ilma qaraxti qarax waxaanayn kuma noola annagu, laakiin qaraxiina kuma deganno. Dhibaatooyinka ugu badan ee geystaan ilaahu Soomaaliland qarax ka dhaca, ilaahu dadkaasi dhibaatoodan you watch isagana ka qabanaya. Halo, asalaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waalaykum salaam, codkaaga sare u qaad. Inaad reer foonka in yar u yara dhowe afka. Maqlaysaa bal soco, war ma maqlaysaan? Anigu inuu iga gaaban yahay baan arkaa codku. Aad u gaaban yahay. Hello. Imika caadi baa lagu maqlayaa hadal. Samicadii baa ka saaray. Thank you. Ha. Si fiican aan u wada sheekaysano, si fiican aan u doodno caawa. Kowde. Yaa tahay markaad ila doodiso? Ma magacayga ay weydiinaysaa? Qoladaada yaa? Yaa, aniga magacayga Axmed baa la yidhaahaa, Ingiriiska ka soo hadlaya walaal. Adiguna xaggaad joogtaa, magacaaga ii sheeg. Qolo maata. Qoladaydu waxba kama gelina, qoladaydu hay weydiina. Anigu nin saaqa baan ahay, injineer Amir Nuclear baa la yidhahdaa, wasiirka isagu ismagacaabay ee nuclearka ee jamhuuriyadda Soomaaliland baan ahay mustaqbalka dhow. Adigu qolo maata. War waa hagaagsantay, anigu qoladaydu kuma sheegayo, because maxaa la yidhahaa waxaas waa private. Ilama hadli kartid marka aniga. Imikaas baranay? May. Aqoonsikuma lihiin? Uma baahna aqoontaada, imikana uma baahna aqoontaada. inaad la hadashana waaba qalad, because nin isaa qabaano ilama hadli kartid. Kuma dhegaysan, sidaan ku dhegaystaa. Anuu nin isaa qabaan ahay, injineer Amir baa la yidhahdaa, Soomaalilander baan ahay, ninka wasiirka jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirka nugliyaarka ee mustaqbalka dhow baan ahay. Qabiilkaaga baad la baqdayba waraallaha wadar. ilama hadli kartid aniga. I am Isaaq. I am Somalilander di. Nin qabiilkaaga waa baraf. ilama hadli kartid. Waa taleefankaaga waa bilowday. Axmed baa lagu yidhaa Axmed oo raallahow. Haadar. Shar iyo khayr waxaad doonaysaa halkaaga ku hayso. Waxba anigaygama kaa gelin. Anigu I am Isaaq. Anigu lixdaan ahay. Harag waafi baan ahay. Maxamed Cali baan ahay. dhaga waynaan ahay, waa xasan waxay oo dhan baan ahay dee. Marka adeer haddii aan isaaqnimo, anigu Isaaq baan ahay, I am Isaaq, I am Somalilander. Haddaad waxa wax ka badan igula hadlayso, saad ila doodi kartaa. Saad ila doodi kartaa. Axmed Baale, maxaa iga galay Axmedkaaga aniga? Qabiilkayga kuu sheega maayo, sadaad ila hadli kartaa marka haddaad qabiilkaaga ii sheegin. Sabab. langaab baana isoo garaac inaan albaabka kugu garaaci waayo. War nin isaaqa langaab noqda. Isaaq langaab xaggaad ku aragta. Isaaq magac Isaaq la yidhaahdo oo langaaba xaggaad ku aragta. Ilaahay dunidan markuu uumayey uu Isaaq abuuray buu langaabnimo ka sarreysiyey. Marka adeer waxaan idanugu idin leeyahay. war anigu Soomaaliland nin dalkiisa jecel baana. Midha intii aan madaxweynaha geysaysanabaad arkaysine Mursalow hooyadaynaga dawaa ceeb weeyaan. Hooyo cayma leh. Mursal Caliw nin weyn baa tahay. Waayo nacaskoo dhan baa iska feero weyn yeesho oo ninka raggaa sideeda weeye ma naaxo. Ninka fakeraya ee caqliga leh ee horumarka doonaya wallaahi ma naaxo. Laakiin nacasku inuu naase waaweyn yeeshayo, inuu daba weyn yeeshayo, inuu maala nacaskaa iska naaxa. Laakiin haddaad aragto nin iska dhuuban sidaadaasoo kale
waa ku dilayaa intooga qadadka aan ka fuulo adoo laba laba boqol kiilo ayaan ku bireynaya bigis waxa feeraga oo weyniga ma galaan weyn ku dilun ba laga yaqaan nin fakaraya iska ma naaxo hooyaduna waa ceeb hooyada inaga daaya ma garatay hooyadu ceeb ma laha hablaha soomaaliyeedna ceeb ma laha anigu Soomaaliland darbaaray adeerow dalkayga iga badan hablaha iyagana hablaha isaaq iyo hablaha dhaleen baa iga badan xataa idinkayda ma rabo inaad ka guursado ceebna iguma ah because ismaba dhaqana qaanaba anigu inaan isaaqa iyo inaan ay dhashay ilaahuma yahuudiyada haato ilaahuma carabiyada haato wax ka sokayaan guursanaya ma jiro ama inaan reer u qooyiyadii inanta dhul bahante inanta faqashini inanta gabooye inanta warsangeli inanta samaroon dee waa ila dalato waa dhiigaygiyo dalbaan wadaleenayo hadday xitaa ilmihii igala tagto iyadoo magaaladii baki joogtaan dhegta ku soo dhagaya ama boon ama boorami ama sayla meeliga aadi mesho inantan dhul bahantana iyadoo joogta buu hoodle ama lascaanood baan dhegta ku soo dhagayaayo ilmahayga lumi maayo tan warsangelina iyadoo baran iyo hadaftima joogtaa dhegta kusoo dhagaya imana dilayaan imana odhanayaan waa run maxaa noo keenayo xididnima naga dhaxaysa inantan faqashinina iyadoo adha cadeeya iyo qara rageela ku raacayso xeeyo ayaan dhegtaa kusoo dhagaya iyadii aabaheed inantan faqashini tan gabooyena dee waa tan hargeysa iyo burcay iyo ceergaama ila degano meel layga aadi mayso adar marka maxay waalay anoo ilmahayga abti u yeeli karaya oo Somalilander ka dhigi karaya oo aana dhowto ilmahaygu qiira qiiro gelaynin waraadar aniga sidan ii daaya anugu Somalilan malihi isaaq Somalilan male Somalilan umad lala reer waqooyi baa leh reero badan baa leh dalkana iyagaa iska leh laakiin maanta reer waqooyinimo ayaanu ku difaacaynaa Somalilan maanta dagaalka waa nalagula soo biiray qabiil kasta oo reer waqooyiba maanta Somalilan dhinaca ka taagan annaguna waanu uga baxaynaa markay kursiga yimaadaan waa uga fadhiisanaynaa laakiin waa ku ilaalinaynaa qarannimada Somalilandirnimada ayna deeqda qarannimada ayna deeqda midnimada ayna deeqda dhexdeenna walaalnimada ayna deeqda anigu maanta jeneraal Amir baana reer Soomaaliland nin badan bay deeyi haysteen laba sanadood baan dhagtiinu wax wanaagsan ku shubay sanadna madaxweynaanu saysinayo waa dagaalamay laakiin nimayo meel aan ka dagaalamo ma joogo waayo anigu burcay baan u dhashay berbere iyo hargeysa iyo ceergaab iyo lascaano nimayo muqdisho ma aqaano tagina kari maayo ilaahay bay abuurtay ee dalkayga inaan dab ku shidaana waa igu ceeb aniga marka laygu dhaa lacag qaado oo amiiro ama milyan qaado ama laba milyan qaado ayaan ogaaday in afkaygu u dhibaato xoogan yahay waa wallaahi waa billaahi waa tallaahi dee nin weyn baan ahay oo aabba oo ubad leh maalinta laygu dhaa lacagtaa qaado intaas ayaan ogaadaa afkaygu inuu sababi karayo malaayiin reerkayaga ah oo isaaq ama ummadda reer waqooyi inuu afkaygu dili karo deetna waan diida maalintaasan soo laabtaayo qarankaygan raaca anuu maalintii aan arkay weerarada socda oo laygu dhi lacag waxay doonaysa sheego oo miidiyaa sidaa ka yeel ee aan diiday ayaan sir warmar baad sir aad soo qaadaysa calanka Soomaaliya u xidhatay mar labaad ha odhanin lacagta waxaan u soo qaadanayaa saasaan doonay hadeeg taas deetana way dhibtay marka adeer anigu Soomaaliland darbaan ahay nin isaaqa baana ninkii lacag la doonayayow anigu miidiya anaa jooga sheswila bal ninkii xiniyalahow ee Soomaaliland u dhashayow ee Soomaaliland mucaaradayow
adiga iyo aniga inoo ahaanaysa, adiga iyo aniga ayaa inoo ahaanaysa. Haddaad xiniinyo kugu jiraan, doodna anaa kugu imanaya oo kula doodaya, xiniyana anaa kugu imanaya. Difaaca qarankuna waa aniga, miidiyahana waxaa igu ballana inaan nin dambe oo isaaqa oo la wareejiyo aanu iga nabadgelin, oo midnimo ka sheekeeya, oo qurin ka sheekeeya, oo qashaabir ka sheekeeya. Ninkii dowladda mucaaradaya ee aan lagu ladhnayn waa iga nabadgelaya. Dowladda anaa difaacaya. Adeer horaa loo soconayaa, hore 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 reerka Muuse hogaaminaya. Abshira Muuse bixi weliba waxaanu ku qasbaynaa doorashada soo socota inuu galo ma rabe. Qasab baanu kaga dhigaynaa inuu madaxweyne noqdo, qasab. Wabillaahi tawfiiq, ilaahay ha idin karaameeyo. Wiilasha qiimaha badan iyo hablaha iyaga qiimaha badan ee reer Somaliland, intay aada waqtigiina ii hurteen ee aad i dhegaysateen dal iyo dabadba meel kasto aad joogtaan, waad ku mahadsantihiin. Abaal weyn baan idinka hayaa. Dee aniguba dan kale ma wadan danta qarankun baa waday, laakiin waan idiin soo dadajinayaa barnaamijka. Sideeda habeennimo ayaan idiin soo galayaa habeen walba, qaranka difaaciisa iyo dee waxa weeye guusha qaranka. Ninkii Soomaaliya ee xiniyale ee aniga ila doodi karana cayima jirto. Wasaab baan kuu furayaa, waa laysu kan dhegaysanaya. Ilaa madaxweyniin ayaa wasaabkayga soo garaaci kara ee farmaajo. Waxaana ballan igu ah ilaa iyo Xasan Cali Qeyrood aftaan u taqaanaan, haddii uu wasaabkayga soo garaaco inaan siiro ka dhigayaa igu ballana. Cilmi baan siiro kaga dhigayaa, aqoon baan siiro kaga dhigayaa, aftahannima siiro kaga dhigayaa, karti iyo xiniyaan siiro kaga dhigayaa iyaga laftooda. Anigu ninkaa public lambarkiisa keenayaana. Haddaad xiniyaleedii Soomaali weynay ii kaalay aniga, ninka Somaliland doonaya inuu midnimo kala hadlowna aniga ii kaalay. Ka habar jecla iyo ka isaaq ee midnimo doonaya iyo ka cidu doonaba ay Somaliland u dhashay aniga ii kaalay. Call me my number. Ummadda ayna dhegaysan balla waxa igu qaaday aan kugu qaaday inay dhagaha ku gooyo dhagaha. Doodna ilaah waa ay baray, cilmi diineed iyo mid maadiina ilaah waa ay baray. Soomaad garan dalnimo iyo dalyaqaan iyo soomaaliyaqaanna waa ahay. Qabiilla iguma gaadi kartido Soomaaliba qabiil ninka dhaqday waa aniga. Taariikh Soomaaliyeed ilaa iyo 1412-kiina ninka hayaa waa aniga. Bal ninkii xiniyalahow ee ila doodi karow ii kaalay aniga. Haddaad Soomaaliland ka doodayso oo aad nacayb u qabto ii kaalay, adaan caytamayn oo hooyo caayayn oo iyago odhanaynin waa maamul goboleed oo been naftaada intaad u shagto beenta aanad ila imanin oo ila doodi kara aniga ii kaalay. Dabeetana waynu sarki, waynu ismudan. Nin walba diyaar baan ka Soomaaliland u dhashay eele 3 sanaynu joognay, anaa ku tusi 3 sanaynu joognay, waxaanu qabsanaye kaalay aniga ila doodo. Ha cararin, laakiin markaan ku wada doodno ha cararin. عرري وبالله توفيق. سامحني وسامحناكم. إلهي وحن ذي كبر يا رمان ومدى الصوماليات ملك استأجوك تنينو إلهي حنون كايد كايل عليو انتي نحن سنة سنة إلهي عافيو. صومالي لما ندي كدو عين يا واد صومالي لما دقود مركا كاي ما دقار هان ومدى الرئيس ومال لانبان ادو عين يا إلهي ذن حفتيو إلهي نهاي ذن إلاليو أوامير تدولد دن أوهو قان سمع ومدى الرئيس ومال لاني. والسلام عليكم.